السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او ناكسن داو ديال ميل والبا جوكتان ايه سيوليبا عاد برامش كان ساقا ولا سعوتان واحد لايا هاي هبين وعن او ناكسن كنسو الوادا برامش كيني حيساها بدنا ايه ترتنكا سياسيين تا برامش كينا عاوة واحا او دحيا مدوحيناها سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايو رئيس وزارها سوماليا مدن حسن علي خيري او لبضو مركاسي عن قياسة يو انيسان مركاسي احاين داد لديال سنكرو اسلامر كان لا تاقريال رنتي آد يا آد اتربادن برامش كينا عاوة هدو ابرهال كنو قضو حانكو ايجي دونا بلبضن مسؤول ايدين مغضا ميدكا شعب كسومال ديحديسا وقت حادر كان تاقرها او بضن كوله انو مركاسي سيدا ايدين مغتانا ايجي دونا عدين تا سيدا توسكا ee dadka uga dhiibtaan sida barnaamijyadan kuwii ka horeeyay ee dadku u codeeyeen waxaan eegi doonaa sidoo kale tirada guud ee ku guuleystaan labadan masuul codadka labada taageerayaal ee kala muujiyaan inagu og in taageerayaal rasmi ah ay leeyihiin labadan haddana markii ay noqoto in nin iyo shakhsi loo kala saaro labadan masuul keeba shacabeed badan oo dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan kalsooni badan ku qabaan ayaa barnaamijka caawa ee ku faaqadina insha Allah hadoo ibraar ka noqdo ee waxa sidoo kale xusid mudan in sawjee dan baada tirada codadka ay ever marayso oo farmaajo iyo khayre ay labaduba hadeer codadkoodu ay ever ka bilaabanayaan kadibna waxaan furi doonaa qaybta codeynta oo shacabka Soomaaliyeed iyo markaas codkooda ku dhiiban doonaan isla markaana aan idin kugu soo gudbin doono shaashadan aad ka arki doontaan hadba sida ay markaas codku u soo dulmaro oo mid kale markaas ka codbadnaado shaashada aad ka arki doontaan haduu Ibraahim ku noqdo inta kadib taageerayaasha barnaamijkan ku xiran iyo kuwa hadhow daawan doona waxaan ka codsanayaa qof kasta ee barnaamijkan uu soo gaaray iyo kuwa hadda daawanayaa inay marka ugu horeysa horta sheer gareeyaan intaana bilaabin cod bixinta saa u jeedaan baa dir waa ever sababta aad in la sheer gareeyo wax kale ma ahay waxa rabnaa inaan helno dad badan oo Soomaaliyeed oo labadan masuul kala taageersan isla markaana mid walba fikirkiisa wata in barnaamijkan uu gaaro isla markaana ay codkooda xaggan ka dhiibtaan ayaan jecelnahay marka qof kasto oo barnaamijka aad daawanayo waxaan ka codsanayaa inuu sheer gareeyo marka hore marka xigtana inuu barnaamijka air ula socdo oo sidoo u dhacay codenta wax kasta uu horta marka hore dhageysto kadibna codenta bilaawno marka hadii aad taageersan tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laag ayaa saaraysa kadibna qaybta tirinta codadka hadda eberta ayaa hal isku bedelaysa hadii hal qof ugu horeey laag uu saarto salaan hadii aad taageersan tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeerre asaguna loof ayaa u saaraysa kadibna qaybta khayre xigta ee hadda eberta ah ayaa iyadana hal noqonaysa marka codadka saasi mar walba u soconayaan waxayna ku xirinta hadba taageerayaasha labada dhinac iyo sida ay barnaamijka u sii sheer gareeyaan taasoo markaas ka dhigan in mar walba oo laag la saaro codkaas waxa helaya Farmaajo mar walba oo loof la saarana codkaas waxa helaya Xasan Cali Xeerre saasoo isla garanaa u maleynaya marka saasoo ogaada qofka hadduu hal mar codeeyo kama noqon karo marka codeynta aad uga fiirsada qofka codka siinaysan ka fiirsada hadaa laag saarto tirada way badanaysa Farmaajo helaya codku ugu badan hadaa loof saartana codadka markaas waxa helaya Xasan Cali Qeer marka wasla fahnaa oo maleenaya hadda sida barnaamijku u dhacayo goordho waxaan fureynaa qaybta tirinta codadka isla markaana waxaan fiirineynaa bal dadka sidee u codeynayaan iyo sidoo kale meelaha ay kala marayaan inkastoo hadaan u jeedinay ever hin laakiin wali aniga ayaan idin fasaxin in hadda codku bilowdo laakiin waxaan sugeynaa in dadka inoo sheer gareeyaan noo sheer gareeya asxaabta si Soomaali badan ay u timaado barnaamijka sida waa barnaamij xiiso badan in badan baa iga codsateen in barnaamijkan oo kale idin qabto dhowr mar baa waxaan sameeyney madaxweynayaashi hore iyo ra'iisul wasaaraha hore laakiin waxa lagu yiri warne marka waxa loo baahan yahay Farmaajo iyo Khayre midka shacabka Soomaaliyeed markaas dhexdoodo aad u xiiseenaa waqti xaadirkan waxa ka hadlayna waxay tahay hadii labadan mas'uul la dhihi lahaa doorasho nin iyo codkiisa ah ayaa Soomaaliya laga qabanaya Farmaajo iyo Khayrana waa soo sharaxayaan keebe shacabka Soomaaliyeed codkooda siin lahaayeen anagu og inay nabad nolol ka wada tirsan yihiin haddana shacabka Soomaaliyeed kee ayay dhihi lahaayeen war anigu mas'uulkaas ayaan codkayga siiyey taas ayaan barnaamijkeena caawa uga hadleynaa
oo aan ku fiirineynaa bal mid ka taageera badan hadday noqoto labadan mas'uul in ay isu soo sharaxaan doorashada Soomaaliya ee soo socota. Marka waxa ka hadlayna waxay tahay doorasho shaqsi yaa nin iyo codkiisa ah. Kama hadlayna doorasho baarlamaan, kama hadlayna doorasho oo iyaga ay isdoortaan tusaale yiraahdaan anaga guddi keensanayna, kama hadlayna taas. Waxa ka hadlayna waxay tahay Soomaali walba, qof walba Soomaaliya wadani ah Soomaali ah inuu codkiisa dhiiban karo, ismarkaana uu codeyn karo qofka isagu uu markaasi jecel yahay ayaan ka hadlay. Marka haddii noqon lahayd go'aanka inuu yacni kasoo go'i karo muwaadinka Soomaaliga ah Xasan Cali Qeerre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajana ay soo taagan yihiin oo ay tartamayaan, ama laba xisbi ha kala wateen, ama laba gobol ha kasoo kale see doonta ahaata, laakiin keebay dadka Soomaaliyeed codkooda siin lahaayeen. Wey barnaamijka iyaga aan ka hadlayna caawa maksaas oo faanteen aan maleynaya faafaanteeda ku dheereen barnaamijka idin furaya qaybta codeynta labadan mas'uul idinku kala saara. Arrinta ugu weyn marka ay tahay inaad sameysaan waxay tahay in aad mar walba barnaamijka shir gareysaan. Haddaydan barnaamijka shir gareynina waxa weeye dad badanna ma gaarayo, codeyntana way yaraanaysaa oo barnaamijka inta loogu talagalay ka yar bugu soo koobmayaa. Marka fadlan waxaa idinka codsanayaa qof kastoo ku jira inuu mar labaad sheer garay, haddaad hore u sheer gareen inaad hadda sheer garayso si dad tiro badan oo Soomaaliyeed barnaamijkan uu gaaro. Qaybta codeynta ayaana iminka fasaxaynaa oo aan codka hadda dib u bilaabaynaa. Barnaamijka waxaad kala socotaan wakaaladda wararka ee Qarandoon oo markaasi fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Waxaana barnaamijka idiin soo tabinayaa anigu waa saaxiibkiin Yasiin Maxamed, waxaana ka daawanaysaan beeshka Qarandoon oo barnaamijkan asaga suura geliyey, isla marka aan barnaamijkan si toosa idinkaga soo tabinaynaa. Meel walba joogtaan mar kale feed wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qofka barnaamijka idiin tabinaya waa ka barasho wanaagsan, magacaygu Yasiin Maxamed. Barnaamijkana waxa weeye waa codeynta tooska ah ee u dhaxaysa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ee isagu soo magacaabay Xasan Cali Qeerre. Codeyntana hadda ayay inoo bilaabanaysaa. Dhanka codadka ayaan fasaxaynaa hadeer, kadibna waxaan ogaanaynaa bal sida ay xaaladda noqoto iyo labadan mas'uul ee midka cod badnaada. Mar walbana waxaan fiirinaynaa bal codeynta ugu dambeysay iyo sidoo kale tirada ugu dambeysa meeshay kala marayaan. Waa mahadsantihiin asxaabta sii shagaraysa barnaamijka. Meel walba joogtaan waxaan mar kale idin leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkan waa bilowday, taageerayaashaada uu waco si aan lagaaga cod badin hadhow. Haddaad tahay taageerayaasha Farmaajo, asxaabtaada halkan ka waco, ee si lamid haddaad tahay taageerayaasha Xasan Cali Qeerre, asxaabtaada halkan ka waco. Waana mahadsantihiin barnaamijkana waa inoo bilowday. I'm not gonna lie.
waa tahay dhegeystayaal daawadayaal meel baad joogtaan waxaan leeyahay fiid wanaagsan weli waxaan dhex mushaaxaynaa barnaamijkayagii tartanka caawa ee u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre oo meel xasaasiya maraya ilaa iyo iminka codadka ee markaasi la dhiibtay waxay kala marayaan 27 cod oo farmaajo ah iyo sidoo kale 34 cod oo xasan cali qeyre ah labada dhinacba taageerayaashoodu waxa weeye barnaamijka hadda dambe la soo qabsadeen waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii markaasi shirgareeyay barnaamijkan barnaamijku weli waa bilow labadan mas-uulna waxa weeye tartanka qaybtiisa hore ayaa caawa xaggan ugu bilaabanaya iyadoo markaasi qaybo kale oo labaad iyo saddexaadna ay jiri doonaan laakiin ilaa iyo iminka waxaa horeeya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya dhanka komitida markaa usoo noqdo dad badan ba waxay leeyihiin nabad iyo nolol waa isku mid ee waxbaha kala saarin hagaag nabadii nolol inay isku mid yihiin lama diidana waa isku mid oo kugu raacsanahay waa dowlad jirta laakiin yacni tusaale baan kugu soo qaatay hadday lacag la dhici lahayd in labadan mas-uul ay soo sharaxaan baan ka hadlayaa waa siyaasad wax kastaa dhici karta soomaa siyaasaddan marka mustaqbalka haddii labadooda ay soo sharaxaan keebay dadka soomaaliyeed codkooda sii lahaayeen baan ka hadlaynaa waa ogahay inay hal dowlad yihiin anugu maskaxda ma leeyihin ma garateen saas u fahma horta waa ogahay inay hal dowlad yihiin waa ogahay inay nabad nolol ka tirsan yihiin ay isku mid yihiin laakiin haddana iyadoo isku mid ay yihiin haddana waa laba shaqsi ogow taas horta ogaada labadaba siyaasada meesha keentay farmaajana siyaasada meesha keentay xasan cali qeyrena siyaasada meesha keenta marka beri ka maala haddii hadda mudaxileedkan hadda ay ku jiraan ay dhammaato inay sii ahaanayaan hal xisbi lama oga waxaa laga inay laba xisbi kala noqdaan nin walbana uu deed wuxuu dadka soomaali u qaban karo uu muujiyo tartan gooni uu galo waa isla garanaa umaleynaya taas marka arrinta meesha taala marka waxay tahay hadday noqon lahayd marka doorasho shaqsi iyo cod ah keebaad taageero badnaa lahaa oo oga inay taageeraa leeyihiin haddeer nabadii nolol laakiin hadday noqon lahayd shaqsi iyo qof qof keeba aya labadan mas-uul dadku ay u codeyn lahaayeen codkooda ay siin lahaayeen taas wey waxaan ka hadlayno tirada ugu dambeysay ee natiijada codadka 57 cod waxaa haysta farmaajo halka 36 codna uu haysto xasan cali qeyre codadka ugu dambeeyey ee iminkana soo gaaraya inkastoo dadka qaarkood ay hadda barnaamijka gadaal kala soo qabsadeen haddana waxaan leeyahay asxaabta shirgareysa barnaamijka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa dareemayaa xilli dambe ay tahay laakiin haddana saasay tahay weli dadku waa kuwo aan ka caajiseyn barnaamijka
saaxiibada marka sii shargaray aad ba u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxa weeye haddaad farmaajo taagarsan tahay laag ayaa saaraysa, haddaad taagarsan tahay xasan cali kheyrana loof ayaa saaraysa. Barnaamijka intaas ayuu u kala baxayaa oo labadan mas-uul ayaan caawa eegaynaa, bal sida ay markaasi shacabka Soomaalida dhexdooda ugu dhex leeyihiin sumcad iyo sidoo kale taageerayaal, haddii la dhihi lahaa labadan mas-uulba waa soo sharaxayaan. Waxaan ka hadlayna taas weeye marka saas uu ogaadaa, waa ogahay inay hal dowlad kaga tirsan yihiin, inay hal xisbi yihiin, inay nabad nool yihiin, waa ogahay. Laakiin hadana lacale waxaan waa siyaasad moogtay, waa lagu kala duwanaan karaa. Berika maalin waxa waa nimba meel buu kasoo jeesan karaa. Marka lacale hadday noqoto inay nin meel kasoo jeesto, keebaa taageero badnaa lahaa weye. Waxaan ka hadlayno aad ba ifantin ba umaleynaya saaxiibyaal oo mahadsantihiin. Codadka ugu dambeeyey ayaan iminka dib ugu noqonayaa dhanka iyo codadka si aan u eegno codadka ugu dambeeyey ee iminkana soo gaaraya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu iminka maraya 93 cod, waxa 40 cod isaguna maraya Xasan Cali Qeyre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Codadkuna weli waa bilow, barnaamijka waqti walba isbedeli karaa. Hadba waxay ku xirantahay taageerayaasha labada dhinac siday barnaamijka usoo galaan oo ay codkooda uga dhiibtaan. Marka sii shargareeya asxaabta saaxiibadiina meesha uga yeera, bal sida idinla tahay qeybta committeega xitaa nagu dhaafa waxa weeye waa akhrinaya committeediina. Laakiin haddeer waxay u muuqataa inuu Farmaajo taageero badan yahay sida hadda muuqata, waayo 100 cod ayuu iminka sii dhaafay Farmaajo sida idin muuqata, oo waxa uu marayaa 111 cod, halka Xasan Cali Qeyrena uu isaguna marayo 115 cod. Marka xaggaas waxaa ku muuqda in madaxweyne Farmaajo uu ka cod badan yahay Xasan Cali Qeyre. Marka aad ba umahadsantihiin dadka sii sheergareeya, dad badan baa arkaa oo sii sheergareynaya. Waa umahadsantihiin saaxiibyaal sida barnaamijka uga qayb galaysaan. Beeska qarandoonna waxa weeye aada ula socda oo isha ku haya barnaamijyadan iyo kuwo kale xiiso badan ayaa insha allah soo socda. Laakiin kan caawa bal idinku kala saara labadan mas-uul, hadday noqon lahayd doorasho shaqsi, yacni muwaadin kastoo Soomaaliya ha coday, haddii la dhihi lahaa labadan mas-uul keebay dadka Soomaalida codkooda siin lahaayeen weye. Dadka qaar waxay soo qorayaan labadan waa iskumid inay yihiin, waa ogahay. Laakiin iyadoo ay iskumid yihiin, haddana laba magacay kala sitaan: Xasan Cali Qeyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sax mise been? Waa sax. Marka haddii madka muddoxeleedka nabadda nolol ay dhammaato oo doorasho cusub dalka uu gelayo, yacni labadan mas-uul ee laba xisbi kala qaataan, ma waxa la leeyahay waa iskumid? Iskumid maaha, laba shaqsi bay kala noqday. Markaas nin walba wuxuu rabaa inuu asagu kursiga qabto, soo maaha? Marka hadday noqon lahayd doorasho, yacni nin iyo codkiisa ah oo dadka Soomaaliyeed ku codayn lahaayeen, keebaa cod badin lahaa oo labadan mas-uul dadku ee codkooda siin lahaayeen weye? Waxaan caawa ka hadlayno marka saas uu ogaadaa. Mucaaradnimayga maaha, laakiin just waxaan rabnaa inaan ogaano labadan mas-uul ee idin muuqda midka taageero badan, hadday noqon lahayd in la yiraahdo shacabka Soomaaliyeed ayaa codeynaya, keebay codka siin lahaayeen weye? Waxaan ka hadlayno aad ba u fahantin ba umaleynaya barnaamijka. Committeediina waa akhrin doonaa goorro insha allah, laakiin barnaamijka sii shargareeya si saaxiibo badan oo Soomaaliyeed uu barnaamijka u gaaro. Aad ba umahadsantihiin saaxiibo badan ba arkaya oo sii shargareeya barnaamijka, oo runtii committee qurux badan xagaa ka dhiibanaya. Codadka ugu dambeysay natiijada markaan Farmaajo taageerayaashiisa waa soo bateen, markaan taageerayaasha Farmaajo waa soo bateen, Xasan Cali Qeyre taageerayaashiisa malaha waa hurdaan oo xilidna bay u tahay, ma garanaya. Laakiin haddeer haddees aan kusii socoto, Xasan Cali Qeyre maalin cad baa laga tegaya, waa laga taageero badnaanaya, waayo 130 cod ayuu Farmaajo haystaa, Xasan Cali Qeyrena 70 cod ayuu iminka maraya. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dhiman yihiin taageerayaasha Xasan Cali Qeyre ee gadaalka imaan doonaan, ay dhihi doonaan waar ma dhici karto, yaa aan odayga ka fujino. Waa laga yaabaa iyadan inay saas dhacdo. Laakiin haddaysan wax kusii socdaan, Farmaajo cod badan, 100% ujeedaan 131 cod ayuu marayaa, halka Xasan Cali Qeyrena uu isaguna marayo 73 cod. Marka meeshaas waxaa ku wacad in Farmaajo haddeer uu cod badan yahay. Haddii la dhihi lahaa waxa codeynaya waa shacabka Soomaaliyeed, aniga ma ah siyaasina ma ah dowlad shisheeyana ma ah, laakiin waxa hadda codka dhiibanaya waa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan sida tooska u socda daawanaya. Waa isla fahanaa umaleynaya, aad ba ifantin ba umaleynaya. Marka sii sheergareeya, inkastoo aan ogahayn nabadii nolol ay hal yihiin, haddana taageerayaashu haddii beri ka maalin ay kala baxaan oo yacni labadan mas-uul siyaasad baa meesha keentay, waxaa lagu wada joogaa dan guud baa lagu wada joogaa iyo Soomaalinimo iyo in dalkan wax loo qabto.
haddii marka beri ka maalmo dhexdeedka intu dhamaado doorasho cusub la galo labada mas'uul ee isku xisb noqon waayaan oo xasan cali qeyro yiraahdo anigu dhinacayga u qaraabanayaa farmaajo aadna dhinacaaga u qaraabo yaa keeba markaas dadka soomaaliyeed dadka hadda barnaamijka daawanayo keeba idinku codkiina aad siin laheedeen weye waxaan ka hadleyno waa isla fahna umaleynayaa siyaasi kama hadleyno qofku u codeyn lahaa xildhibaan baa soo doortay kama hadleyno oda dhaqameed baa soo doortay kama hadleyno dowlad hebel baa wadatay kama hadleyno waxaan ka hadleynaa haddii sanaadiiq doorasho laga fur lahaa waddanka oo dhan dadka tartamayana la xadido oo laba qof ka badan aysan tartami karin yacni dadka siyaasiyiinta laba xisbi baa loo kala saarayaa labada xisbina laba qof oo matasho ayaa lasoo saarayaa tusaale ahaan marka kaba soo qaad labada xisbi waxay kala qaateen midna inuu taageero xasan cali qeyre ra-iisul wasaaraha soomaaliya midna inuu taageero maxamed cabdulaahi farmaajo waisla garanaa umaleynaya taas ayadana marka haddii marka labadan xisbi ee dalka laga hirgeliyo oo xisbi kale saddexaad uusan jirin doorasho sanaadiiq doorasho waddanka la dhigo meel kasta la yidhaahda ha la codeeyo dadka soomaaliyeedow keeba codkiina siin laheedeen wey waxaan ka hadleen aad ba ifantin baa umaleynaya marka haddii aad taageersan tahay farmaajo oo aad isleedahay farmaajo aanu codka siin lahaa laag saar si aanu ogaano qeybta codadka tirinta haddaad taageersan tahay xasan cali qeyrene waa si lamid aho iduna loof saar si aanu ogaano iduna inaad xasan cali qeyre u codeyn lahayd haddee noqon lahayd doorasho nin iyo codkiisa ah oo labadan mas-uul lagu kala saari lahaa aad ba u fahanteen baa umaleynaya intaas kadib wixii intaa kasoo haaro waxa weye waxaa laidinkaga baahan inaad sheegagaraysaan fikradihiina qeybta hoose waa kusoo qori kartaa insha allah gordho comitidiina akrin doonaa qofkii su-aalka qabo barnaamijkana qeybta hoose ee comitiga ha kusoo qoro su-aashiisa waa uga jawaabayaa hadduu ee barhaal ka noqdo inta ka horeysana sii sheergaree oo saaxiibada kale ee barnaamijka uusan gaarin gaarsiiya waxa weye qaran doona la socda oo laagareya bejkas isaga ah waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaabo macluumaad muhiima oo ku saabsan qarannimada waddanka insha allah hadduu ee barhaal ka noqdo barnaamijyo muhiima oo kano kada lamid ah oo dadka soomaaliyeed fikir yacni ra-yi aruurin shacabeedda ayaad kala socon doontaan haduu ibrahim ka noqdo marka asxaabta sii shargareysay aad aad baa uga mahadcelinayaa runtii waxa weeye dad 100 qof ka badan baa sii shargareeyay ilaa iminka way maasan yihiin inkastoo dadka 100 qof ka badan yihiin dadka daawanaya hadeer haddana dadka shargareeyay 100 qof way ka badan waa maasintiin dadka shargareeyay aad baa umaasintihiin qeybta kumantiyadiina ayaan ku noqonayaa markaan si aanba lagu aqriyo dadka su-aalaha qaba qeybta commentiyadiina akrinayaa bal ciddii su-aal qabta hodan baa ku hormarayaa hodan maxamed cilmo waxay tiri labadan mid dooro haddii la ay dhihi lahaa bay tiri farmaaja dooranayaa maalin iyo habeen boo madaxweynaha soomaaliya ayaan taageersanahay bay gabadhaasi tiri waa tahay waa hodan maxamed cilmi oo ka mid a dadka hadda sida tooska barnaamijkan u daawanaya komitiyadiina ayaa iminka isku dayaya inaa akhriyo si markaasi aad idinkuna wixii su-aalaada qabtaan aa xaggan uga soo gudbisataan isla markaana wixii aan ka jawaabi karo aa idinkaga jawaabo codeyntuna waa socotaa weli markaan waxaa moodaa taageerayaasha qeyre markaan waa soo kaceen yaa markaan taageerayaasha qeyre markaan waa soo kaceen waxa weeye hadda qeyre wuxuu soo gaari rabaa 9 cod 9 kugaba gaarabada qeyre iminka 9 cod buu haystaa waxaa 104 cod haysta madaxweynaha soomaaliya xasan cali qeyre marka waxaad moodaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo raali noqdaa farmaajo marka waxaad moodaa hadda taageerayaasha qeyre inay leeyihiin warsan macquul ma ahee yaa ra-iisul wasaaraha cimaamada aan ku tuurno oo aan ka dabageyno madaxweynaha laakiin dhanka kale taageerayaasha madaxweynaha farmaajo iyaga laftirkooda waxay leeyihin war qeyre saan kaaga tagno weeye adeeruu na soo gaar yaa adaa waxa islahayso na soo gaaro taageerayaashaada kusoo gaarsiiyaan meesha anaga aan gaarna marka waa muhiim marka qaarkood tartamada noocaan oo kale aan la qabto waayo waxay ka tarjumaysaa yacni ilaa xad qofka inta uu taageero leeyahay kama yacni qofka codeynaya ma aha inuu farmaajo xun yahay ama inuu xasan cali qeyr xun yahay ma aha laakiin waxa kan siyaasad wey siyaasadun waxaa layidhi saaxiib joogtaa male horaa loo yiri soomaa kumaada taas waxaad idiin sheegay ma ah siyaasadu waxaa yidhi saaxiib joogtaa malaha yacni mar walba isbedeli kartaa soo ma marka hadday marka isbedesho siyaasadan oo beri ka maalin labadan mas-uul ee kala baxaan oo mid walba yiraha war inu dhinacaaga u qaraabanaya saaxiib adiguna dhinacaaga u qaraabo oo dadka soomaaliyeed waxaad kala heshaad leedahay muddadii aan soo wada shaqeynana waxa weeye waa kaaga mahad celinayaa oo waxaad noqonay
madaxweynihii ugu horeeyey ee aan ra-iisul wasaarihiisa isaga isqilaafin baan noqonaynaa bay ku naaloon doonaan beri ka maalin haddii mudaxiladkoodu dhammaato. Waayo sida ogtihiinba waddanka madaxweyneyaal dhowr uu soo maray, laakiin arrinta meesha jirta waxay tahay in madaxweyneyaashaasi dhammaantood ay la shaqeyn kari waayeen ra-iisul wasaarayaashii iyagu ay soo magacaawdeen. Laakiin madaxweynaha iminka ama dowladda hadda jirta ee nabad iyo nolol waxay kaga duwan tahay dowladihii hore. In ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey uu maxamed cabdullaahi farmaajo soo magacaabay ilaa iminka ay wada shaqeynayaan, taasoo ka duwan marka la fiiriyo dowladihii hore iyo sidoo kale waxyaabihii ay sameyn jireen oo ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intay isqabtaan baarlamaanka, emotion laga keeno ra-iisul wasaaraha la rido, mid kale la soo magacaabo, golo wasiir cusub la keeno, yacni wax badan baa la bedelay. Laakiin haddeer waxaa la dhihi karaa waa laba shaqsi oo aada isu fahamsan baas helay marka runta laga hadlo. Waayo cayaar maaha in muddadii maxamed cabdullaahi farmaajo la doortay ilaa iminka ay wada shaqeynayaan hal ra-iisul wasaare, inagoo ognahay in madaxweynayaasha qaarkood laba ra-iisul wasaare ay soo marayeen. Marka taasna meesha ku jirtaa in xoogaa isfaham jiro markii laga eega dhanka kale. Marka komitiyada ayaan eegayaa, waxaan arkayaa dad khayre farmaajo khayrku axmed siciid ciise wuxuu yidhi khayre waxaa keenay farmaajo, waayo sumcad dowladdan waxay ku socotaa siyaasadda madaxweynaha. Guul farmaajo ayuu soo qoray, yacni qofkaas fikirkiiuga aaminsan wuxuu leeyahay qeyre maadaama uu farmaajo isaga keenay, yaa farmaajo siinayna codka, iska cadday codkiisa. Axmed siciid ciise weeye qofkaas. Saajin ibraahim wuxuu yidhi anigu waxaan dooranayaa buu yidhi madaxweynaha hadda talada haya mudane farmaajo. Waa qaar ka tirsan komitiyada sida tooska ah usoo dhacaya. Qof kale wuxuu soo weydiinaya wuxuu yidhi saaxib codadka farmaajo ma tirinaysid miya? Bru aniga codadka ma tirinayo, codadka kombiyuutar baa noo tirinaya. Ya kombiyuutar aniga iga xaqsoorsan oo iga xaqsoor ah, ya garsoor ah baa meesha idinkaga muuqda, aniga maa qofka codadka tirinaya. Waxa weeye qof kasta oo laag saara codkiisa xaggaasuu kasoo baxaya, ma waxaa anigu tirinaya. Marka qof laba mar ma codayn karo midda kale, taasuu ogaada. Qofka hadduu hal mar codeeyo mar kale ma sii codayn karo, oo hal mar keliya ayuu codeynta leeyahay. Marka igama aha inaan aniga kontrooli karo kontroolka idinkaas kale, saa idinku codeysaan ayay ku xiran tahay, mugi ma aha sida aniga aan u rabo ma aha, waa isla garanaa oo malaynayaa. Marka haddaa idinku sheergaraysaan dad badan meesha yimaadaan, codadku mar walba isbedelayaan, ma aha waxaanu gacanta ku hayo. Hadbu waxay ku xirantahay dadka cusub ee yimaada ee barnaamijka laag saara ama loof saara. Marka haddaad cusub tahay oo hadda kusoo biirtay oo aada faahfaahinta hore ula soconin, haddaad taagarsan tahay madaxweyne farmaajo laag saar, haddii aad taagarsan tahay xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya isaguna loof saar, taas ayay dadkaas ay u ogaanayaan. Haddeer waxa weeye xasan cali khayre cayaar ma galo, ya ra-iisul wasaare khayre taageeramada qofka ku yiraahdo been weye ku dhe waa meesha waxa ku cad. Haddeer wax badan baa laga sireeyay khayre, haddeerna waxa weeye korba usoo kacay. Taasna waxay ku cadeynaysaa inuu taageerayaal badan leeyahay, oo dadka hadda ugu badan ee kuwa ugu dambeeyey weliba ee shirgareeyey in ay yihiin taageerayaasha khayre ayaa meesha ka cad, oo markaasi iyagu markaa barnaamijka kadeer soo galay isla markaana doonaya bal inay wax badan ka qabtaan. Yaa markan laakiin madaxweyne farmaajo uu adag tahay sida lagu soo gaaro, saa anigu umaleynaya. Waayo mar walba markaas tiraahdo markaan taageerayaasha farmaajo hoos bay u dhaceen, wax badan baa isbedelaya. Yaa haddeer codadka ugu dambeeyey ee iminka tirinta ugu dambeysay dadka codeeyey waxayna soo gaarayaan in 108 cod ay u codeysay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, halka 101 codna ay u codeeyeen xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya. Marka labadan mas-uul min 100 bay leeyihiin, laakiin su-aasha waxay tahay keebaa yacni hor gaari kara tirada la rabo in barnaamijka lagu soo gebagabeeyo? Taasna waxay ka go-an tahay si dadku u sheergarayaan. Sheergareya barnaamijka codadku waxay kala marayaan 108 uu farmaajo leeyahay iyo 101 uu leeyahay xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya, codadkuna weli waa socdaan. Hadba waxay ku xirantahay dadka barnaamijka kusoo biira iyo sida idinku shargareysaan iyo sida dadka kale ay uga falceliyaan. Xoogaana siinaa gelinaa kadibna bal waxaan eegaynaa natiijada ugu dambeysa sii shargareya barnaamijka. Yaa aada baa u mahadsantahay saaxiibyaal, waxa weeye xoogaa wanaagsanayaa cabaar baa idiin sheekeeyey oo barnaamijka aan kaga sheekeeyey siduu u socdo iyo siduu u dhacay codka si loo dhiibanayo.
codadku ugu dambeeyeen ahaa deer saa u jeedaanba waxaad moodaa inay simayihiin shanta cod ee walbaba saddex ka mida farmaajo iskale laba ka midana waxaa iskale xasan cali qeyre marka waxaad moodaa marka inay kala qaateen baasha yaa markaan alee baas saaxib noo kala qaybi barnaamijka waxaa ka daawanaysaan bejka qarandoon saaxiibada aan weli laagareen bejkaas laagareeya oo la socda barnaamijyo xiise badan ayaan insha allah hadduu ibraara ka noqdo idinkuu soo gudbin doonaa labadan mas-uulna waxa weeye caawa idinku kala saara dhanka commentiga haddaan usoo noqdo cabdiraxmaan cusmaan gaboble wuxuu yidhi both of them ama labadooda ayaan u codeyn lahaa buu leeyay maxaa yeele wuxuu yidhi haddii kheyre xilka madaxtinimada qabto kolaba kama helayo buu yidhi soomaaliya ra-iisul wasaare ula shaqeeyo sida marka isagu iminka oo ula shaqeeyo farmaajo marka wuxuu leeyahay labadooduba waa isku tiirsan yihiin oo muhiimba isku yihiin marka ninkaas wuxuu aaminsan yahay haddii kheyre laga dhigo madaxweynaha soomaaliya in farmaajo uu ka dhigayo ra-iisul wasaarihiisa waa u fiirsaday halkaas yaa haddii kheyre uu noqdo madaxweynaha soomaaliya farmaajo wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha waa fikirka mid ka mid a dadka toos ku daawanaya barnaamijka marka su-aasha waxay tahay marka ma laga yaabaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadduu madaxweyne noqon waayo inuu ra-iisul wasaare noqdo horta hore muu dhacday qof madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare haddana sii noqday ma jiraa taariikhda soomaaliya ma jirta umaleynaya nin xil madaxweyne soo qabtay oo ra-iisul wasaare noqday ma arag laakiin waxaa aragnay qof laba mar ra-iisul wasaare noqday taas baa aragnay iyo talo ma jiraa ra-iisul wasaare madaxweyne noqda haa farmaaja kuu ka habade yaa waa jiraa farmaaja jooga soo maa marka laakiin weli mayna arag madaxweyne intuu xilkii ka dhammaaday ra-iisul wasaarihiis intuu madaxweyne noqday asaga ra-iisul wasaare laga dhigay yacni waa booska hadda farmaajo uu joogo kale waa xasan cali kheyre tegay booska kheyrena farmaajo la keenoo kale taasoo kale weeye marka ma xuma fikradaada waxaa xusid mudan dadka caytamaya fadlan walaalayaalow waa idin baryayaa waxa weeye madaxda dalka yaan loo gefin aflagaadada ma fiican joojiya aflagaadada aad ba umahadsantihiin aflagaadadu waa mamnuuc weeye barnaamijka lama ogola in qof shaqsiyadiisa lagu xadgudbo wax laga sheego keliya waxaa samayn karta waxay tahaa coday hadal macquulo oo waxa weeye nabadoonnima soomaalinima ku hadal haddii cuqdad ku hayso soo ma aha waxba ha u gefin ha aflagaadayn tartiib barnaamijka iskaga bax yaa iskaga bax intaa cayn lahayd oo ku dimbaabi lahayd isaga bax barnaamijka waa taladeyda dadka caytamaya baa la hadlayaa haddaad ka bixi weyday barnaamijka oo aad sii wadana annaga waa naqaanaa sida lagaaga xaniwo bejka waxa weeye ban baa lagaa saarayaa bejka oo waxa weeye blog baa lagu saarayaa waa iska cadda hadde yaa qofkii inuu caytamo usoo galaya meeshan waa qof xanuunsanaya walaa ilaahay caafiyo qofkaas waayo haddaa xataa sawirkan haddaa caydo ma qofkiiba adigu cay la gaartaa waa maya ma la gaartaa cay soo maa marka yacni inta jaahilnimo kaa gaartay heerka jaahilnimadaada waxay gaartay sawir madaxda dalka ah inaa cayso waa jaahilkii ugu dambeeyey baa tahay aan isweydiis lahayn ceeb wey marka waxaas waxbaa caytamin cay muhiim ah waayo haddaa caydana waxa weeye waxba ugama taraysid waxna umasoo kordhinaysid yacni meeqaam haddar joogana waxa weye hoos uga dhici maayo bal waxaa kuu sharaf badan kuu qiimo badan inaad xushmayso wanaajiso waxa weye meeqaam sare ku maamusto ma noqon weyda ka aamus waxba ha caynin soo maa marka dadka caytamaya weli waxaan arkaya gabdho caytamaya ceeb weye waxaas adoo gabar soomaaliyeeda in madaxweynahaagii waddanka caydo waxa weeye ceeb weye haddaad sii wadaan aad ka dhoorsanaa weydaanne wax weyn maa waa naqaana sida blog la idiin saaro dadka caytamaya dad aan caytamin oo fiican oo wanaagsan baa idinka badan barnaamijkan la socda marka joojiya caayada aad ba umahadsantihiin dhanka komitiyada ayaan usoo noqonayaa kan horta waxa weeye dadka qaar waxa weeye cuqdad nafsi baa haysa sawir qof caynaya weligii dadkan ka hor ma arag yaa ceeb wey waxaas isku xishooda yaa xishooda oo madaxdiina waxa weeye ka xishooda
aad ba ma sidii saaxbiyaal sii shirgareeya barnaamijka codadku weli waa socdaan saa u jeedaan waxayna ku xirantaa hadba dadka ku cusub barnaamijka yacni dadka hadir soo gala dadka hore u codeeya mise codeen kana saa idiin sheegta suwaa isa codadku badan isu bedeleen laakiin mar walba oo ay dad cusub ku soo biiraan barnaamijku waa isbedelayaa oo dadku cusbaa codkoodii buu xisaabinayaa oo isla garanaa umaleynayaa marka saasuu ogaanaa saaxbiyaal dhanka kale tirinta codadka mar walba waxay ku xiran tahay hadba si dadka cusub barnaamijka usoo galaan mar waxaa arkaysaa in shanta qof ee ugu dambeysay ee farmaajo codeynaysa mar waxaa arkaysaa inay xascal qeyro u codeynayaan ya walba marba waasi weli ma arko comitiina isku dayaa inaa akhriya laakiin comiti qiimo leh oo dad lala hor imaan kara maba lahaba qofkaas waxa weeye isagoona maca salaamo idinka caytama anagana waa aqaan sida blog la idin saaro ma fahanteen caydawada idinkuna blog qaata waa muhiim waa waxaas moogtahay qof lala hadlaya hadalka diida ka warale warnio dadkaan ha caynin cay waxba ugama taray side dadkaan cayda kada ee sii wada ka waran wallaahi billaahi madaxadeedkii ugu dambeeyey waa haysaan ya allah idin nabadeela laakiin madaxadeeg alla waa idin sii kuli haddaa wax ku dhiseysaa madaxadeeg saaxiib soomaaliya waxa weeye goor hore lagu dhisi lahaa laakiin waxa waxma qabsan lanahay waa ismaqal la-aan iyo madaxadeeg annaga naga buuxa wax kale maah wallahi waa yaab aad ba maadsantii saaxiibyaal waxa weye xoogaa nasashaa gelayaa barnaamijka sii shargareeya codadka ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo 258 cod ayuu marayaa waxaa sidoo kale 151 cod maraya isaguna xasan cali qeyre ra-iisul wasaaraha soomaaliya barnaamijkuna waa tabinta tooska ah siina shargareeya aad iyo aad baan u mahadsantihin waxa weeye nasiino kadib ayaan soo noqon doonaa waxaan arki doonaa bal codadka sida isu bedelaan iyo sidoo kale labadan mas-uul halka ay kala maraan oo markaasi ah waxaana caawa xaggan barnaamijkan xiisaha badan u sameyneyna sii shargareeya saaxiibada cusub hadda nagu soo biiray haddaad taagarsan tahay farmaajo laagsaar haddaad taagarsan tahay xasan cali qeyrene loofsaar barnaamijkuna waa tibinta tooska Oh,
waataay saaxiibyal isu soo noqod wanaagsan mar kale waxa toos wala socoteen barnaamijka tabinta tooska ah ee aan caawa ku eegno labadan masuul ee idin muuqda midka dadka Soomaaliyeed ee aadka u taageerayaan barnaamijkan waxa weeye codaynta tooska ah waxaan kala socotaan beeshka qarandoon meel walba joogtaan abi wanaagsan saaxiibyal codayntan waxa u dhaxeysa madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeere oo labaduba aan kala dhicin taageerayaashooda saa u jeedaana waxa weeye labaduba waxa weeye codad fiican bay la imi ka haystaan waxayna farmaajo codadku ugu dambeeyay uu haysto waxay gaarayaan 334 cod sidoo kale Xasan Cali Xeere ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna waxa uu haystaa 186 laakiin arrintaas way diidmada waxay tahay awe taageerayaasha Xeere khayr taageerayaal ma laha miya mis taageerayaasha nabadii nololba isku wada midka uunba oo different aan lahaynba ya khayr taageerayaashii simiye farmaajo waa aragnaa waxa weey ku ugu badan ee hadda codeena waa taa tiimka farmaajo weey dadkii khayr taageersanaa tol waxa ay ka baxeen mis waa hordaan caawa ya hadder barka ha waxa loof ka dhacay eegba hadda soo kaayeen dadka qeyrade ya laakiin ku farmaajana kama yareystaano markay loo farkaan balaag bay ku dirayaan ayaguna ma harayaan soomaa labada wala jecel yahay asbax kaaga cad meeshaas in labadan masuulba ay leeyihiin taageerayaal aan kala dhicin laakiin haddana uu xoogaa yar taageero badan yahay madaxweyne farmaajo sida idin muuqata baa dheer waa adkaar kaysaan codadku ugu dambeeyay khayr wax waystaa imika 197 madaxweyne farmaajo 304 tirada guud intaas ay kala marayaan dabcan laakiin su'aashu waxay tahay labadan masuul yaani dadka hadda daawanaya baa la hadlayaa haddii runta timaado kay cod ka siin lahayd ya haddii runta timaado oo la dhihi lahaa warnimo kala saaran labadan kay cod ka siin lahayd adoon fiirinayn de in aad yarkay waa awoogay waa san ahaay ya ayadoo ahayn kay cod ka siin lahayd ya waa su'aal mesh ku jirtay in la isweydiiyo soo ma haa su'aal mesh ku jirtay dabcan waa ma sentii in saaxiibada si shir gareeyay dad badan ba arkaa 233 qof ba si shir gareysay aad do ma sentii dadku si shir gareeyay barnaamijka ee dadka hadda ugu cusub aad dar soo gal waxa idin sheegaya hadii aad taagarsan tahay madaxweyne farmaajo laagsar hadii aad taagarsan tahay Xasan Cali Xeere waxa weey loofsar labadan masuul ba waxaan eegayna bal taageerayaashay ku dhixleeyeen bulshada Soomaalida hadii la dhihi lahaa doorasho waxa la sameynayaa nin iyo codkiisa ah oo dalko dhan ayaa laga sameynayaa hadii la dhihi lahaa ayaan caawa ka hadleyna in su'aasha marka soo dhiibmada waxay tahay Xasan Cali Xeere iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nabad iyo nolol ka wada tirsan haday isu soo sharaxaan waxtinimada oo mid walba yiraahdo anoo gooni baan u rabaa baash yaa codkaaga siin lahayd bay waxa ka hadleyna caawa shakhsi shacabka Soomaaliyeed ba ka saa anoo odayaal dhaqameed iyo siyaasi ah u oday iyo baarlamaan ba u oday kama hadleyna waxa ka hadleyna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baa u codeeyay baa ka hadleyna hadii yani sanduuqyada codadka tii safaf dhaadheer la galo si wadamada nabadda ka jirto kala dadko yani shacabka soo codeeyaan la tiriyo si hufnaan loo tiriyo cadaalad ku jirto loo tiriyo keeba yani labadan masuul cod badnaanaya oo noqon lahaa madaxweynaha xiga taas way waxa aad ka hadleyno oo barnaamijkeena caawa aan ku qiimeyneyna meel walba joogtaan waxaan leeyahay saaxiibyal habeen wanaagsan codadku ugu dambeeyay 306 waxaan marayaa farmaajo 207 cod waxaan marayaa Xasan Cali Xeere ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka mar walba natiijadan waa isbedeli kartaa hadba waxay ku xidhan sida dadka ay u sii sheer gareeyaan oo ay asxaab cusub u yimaadaan oo codadku u sii bataan marka dadkii hore u codeeyay codkooda ma la xisaabinayo taas horta ogaada hadda hore u codeysay hal mar kaliya codayn kartaa codkaaga maadana kuma soo celin kartid marka dadka cusub ayaa iyagu isbedel sameyn kara
dad cusub sii lagu heli karaa waxaa lagu heli karaa waxa weeye inaad idinku shargaraysaan ya wax haddaad kun jeer maanta lala ku celiso hal mar kaliyuu xisaabinaya kombyuutarka laba mar ma xisaabinaya saas hortuu ogow maskaxda ka shaqaysii waa isla adigii mogtahay hal mar keliya tusaale ahaan qofka hadduu sawir soo dhigo ama mid dadka leeyihiin ha noqdo mid asigu leeyahay ha noqdo hal mar ka badan laag miyuu saari karaa waa maya hal mar ka badan miyuu loof saari karaa waa maya laakiin waxa isbedelka samayn kara waxa waa dad kala duwan oo yimaada ee sawirkaas laag iyo loof kala saara soo maa tana waa sidoo kale marka kombyuutarka marka wuxuu xisaabinayaa qof kastoo cusub ee laag saara iyo qof kastoo cusub ee loof saara ayuu xisaabinayaa ma ogii dadkii hore ee ku celcelinaya haddu ma xisaabinaya masaasuu ogaada marka saaxiibayaal wasla garanaa umaleynaya taas aad ba u fahantay ba umaleynaya qaybtaas waxaan soo noqonayaa dhanka commentiyada runtii wuxuu yihi labadan mudane aniga ahaan qabiil ku taageeri maayo runta markaan ka hadlo wuxuu yihi waa laba nin oo sharaf leh guul baan u rajaynayaa mar labaad inay ku soo laabtaan xilka ay hayaan waxaa sidaa yidhi maxamuud xirsi ciye oo ka mid ah dadka iminka sida tooska barnaamijka u daawanaya waa fikirkiisa saaxiib soo dhaweynaya fikirkaaga komitiyada qaar baa isku dayayna akhriyo maxamed jaamac wuxuu yihi 10 sano ee soo socota farmaajo ayaa iska leh waa fikirka gaarka ah laakiin dadka qaarkood fikraddaas kulama qaban saa umaleynayo sii shargaraya barnaamijka saaxiibyaal saa umahadsantihiin codadkuna waxa weli waa socdaan ya waxaa la yidhi ya ayar waa gelidna maqli jiray khayr hadar buu soo kacay laakiin waxaa xusid mudan in sidoo kale taageerayaasha farmaajo aysan ka yareysan ay leeyihiin anaguna ya haddaa soo kacdeen annaga maxaana jiifi ya annaga maxaana jiifi leeyihiin marka mar walbana markasta uu khayro codad badan helo farmaajona codad badan buu helayaa marka waa waxaan dhihi karnaa inay adag tahay inaysa soo gaaraan runtii marka laga hadlo hadiisan dee mucjiso gaar eman ya hadduusan farmaajo tiimkiisa intay hoos u dhacaan ay reer xascala qeyre meesha yimaadaan yani waxaa kala jeeda taageerayaasha xascala qeyre kala jeeda hadday meesha yimaadaan waxa weeye farmaajo godkiisa biyo ugu soo gelayaan laakiin haddeer 5 cod ee ugu dambeysaba 4 kamida farmaajaas kale mid kamidana xascala qeyreas kale waa sida hadda codadka ugu dambeeyey aad ka arkaysaan oo isu bedelayaan codadka marka codadka hadda ugu dambeeyey waxaa badan farmaajo oo ka cod badan xascala qeyre marka hadba waxay ku xiran sida dadka usii shargarayaan haboon qof ugu qoranta wuxuu leeyahay wallaahi haddii la dhaho labadaa mid dooro farmaajo ugu shubi lahaa bilaa shuruud la-aan okay cabdulaahi cabdi wuxuu yidhi aniga qabiil haddii la dhaho waxaan xigaa farmaajo laakiin waxaan dooran lahaa khayre inuu madaxu noqdo soomaaliya 2020 insha allah uu soo qoray sacdiye cabdinuur waxay tiri 4 sano soo socota farmaajo insha allah noo weji cusub ya dadka waxay leeyihiin weji cusub baa ka daalnay kuwa hadda meesha jooga aan u dayno ya dad cusub hadda la keenay ma sugi karno ya kuwa hadda jooga ku sii dalinaa bay leeyihiin waa fikradaha dadka qaar ay aaminsan yihiin laakiin wax sababta barnaamijka aan u sameyno ayaa waxayba ahaydba inaan ogaano sida ay dadka soomaaliyeed labadan mas-uul ugu kala codeyn lahaayeen haddii la dhihi lahaa doorasho nin iyo codkiisa ayaa soomaaliya ka dhacaysa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaarnay gordon waa soo gabagabeyneynaa bal idinku markaa codadka ama khayre cimaamadu ku tuura oo dhaha war ninkaniyo ma rabno in laga badiyo oo isumid baa ka dhigaynaa ama farmaajo ugu shuba codadko barnaamijka soo gabagabeeye wasla garanaa umaleynayaa waxaan soo gabagabeynaa barnaamijka 10 daqiiqo ugu dambeysa ayaan fursad siinaynaa labada dhinacba si ay uga faa'iidaystaan qaybtan ugu dambeysa sii shargareya 10 daqiiqo kadib barnaamijka soo gabagabeyn doonaa insha allah haddii barnaamijku noqdo 10 daqiiqo xitaa maa 7 daqiiqo kadib baa soo gabagabeyneynaa waayo barnaamijku inuu 1 saac ka badan socdo ma rabno marka 6 daqiiqo ayaa dhamman 6 daqiiqo bal idinku kala saara labadan mas-uul ee ugu dambe marka 6 minit baa hartay 6 minit idinkaa go-aanka iska leh ama khayre kor usoo qaada oo farmaajo ka daba keena ama dhaha khayr rooniyoho waa inuu next time maanta kugu dhacdee next time markaad la tartamayso mas-uuliyiin kale baa caawada kugu tuulinaa laakiin caawa mas-uul kale oo kaa culus baa jooga isagaa codka siinaynaa iyaduna waa goonisa maah marka
dad badan ba waxay iga codsadeen inaan soo saaro xasan cali kheyre iyo farmaajo caawa waa kan waa idin keenay dad badan ba waxay iga codsadeen inaan keeno sheekh shariif iyo farmaajo dad badan waxay leeyihiin okay sheekh shariif iyo waxaa keenta xasan sheekh maxamed qaar waxay leeyihiin waxaa keenta yacni qof kasta fikirkiisu ka hadlaya moogta inta badan marka ku hor waa sameynay markii laga reebo labadan mas-uul oo ka wada tirsan nabad iyo nolol bal sida xaalkoodu noqon lahaa haddii dadka la hor keeni lahaa dhanka komitiyada ayaan ku noqonay cabdinaasir shariif wuxuu yidhi farmaajo iyo kheyre ma kala dhacaan runtii laakiin haddii ay dhacdo in la kala reebo farmaajo ayaan codka siin lahaa waa qaar ka mid ah dadka sida ay markaa komitiyada usoo qoreen waxaan runtii u mahad celinayaa dadka sida sharafta leh xushmadda ku jirta codadka u dhiibanaya iyagoo aan cidna aflagaadeen walaa wax sharaf wey walaa dadka caytamay ma fiicna ceeb wey cayado ceeb wey waa reeban tahay keliya codkiina ku kala saara intaasaa muhiima marka haddeer shanta daqiiqo ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa yaa shanta daqiiqo ama kheyro kac maamada bahash oo ka daba keena farmaajo ama waxaa tiraahdaa nio kheyrow maanta farmaaja ku haystee mar kalaa codka ku siinaynaa dhaha idinku marka kala saara shan minit kadib barnaamijka oo soo dhammaanaya insha allah waad kala socotaan beejka qarandoon saaxiibada sii sheergaraysa aad aad baa u mahadsantihiin runtii shan daqiiqo ugu dambeysa iyo waxaan ka sugnaa waxa weeya saaxiibo cusub oo sii sheergaraya si dad cusub intay u yimaadaan codadku ay isu bedelaan haddeer codadku ugu dambeeyey farmaajo waxaa haysta 401 cod 222 codna waxaa haysta xasan cali kheyre ra-iisul wasaaraha soomaaliya barnaamijku waa tibinta tooska ah masiine yar kadib barnaamijku soo gabagabayn doonaa 4 minute ayaa ka harsa waa qeyb daqiiqadihii ugu dambeeyey weeye haddeer markaan yaa waxba extra laguma darayo waa daqiiqadihii ugu dambeeyey dadkana waxaan dareemaa inay aada u sii shargareynayaan xilligan war mar lagu kala baxa maxaa ka shargareynaysiin barnaamijka markii hore shargareyn lahaydeen saaxiibyaal hadda ma ah laakiin hadda xitaa waxa weeye waa fiican tihiin kuwa caytamaya baa ka fiican tihiin yaa meelaanta soo istaagaan caytamaya caayd bal sawir meel saaran maxaa caydiisa kuusoo kordhinaysaa laa soomaalida qaarkood mama xishoodan baa isleeda yaa xishood dhan ma lah baa isleeda laakiin kuwa caytamaya kuwa aan caytamayna ka badan soo ma mar walba dhankan laga eegaa fiicayd xitaa marka codadka ugu dambeysay tirada dadka codeeyey waxay gaarayaan guud ahaan 652 cod laakiin mar walba isbedeli kartaa codadkan ma ah wax meesha taagnaanaya oo waayo mar walba qof cusubaa soo gelaya codba bixinaya qof kalaa baxaya qof kalaa imaanaya taasi ku xirantahay marka tirada guud ee hadda dadka codeeyey waqti xaadirkan waa 657 cod laakiin mar walba kombyuutarku wuxuu xisaabinayaa dadka qaar baa angari saaraya dadka qaar baa qosol saaraya waxaasuu xisaabinaya laakiin xaggan ma xisaabinaya taas xaggan wuxuu xisaabinaya dadka laag saaray iyo dadka loof saaray ama qosol saar ama xanaaq saar waxa weeye is up to you masa garanaa maleynaya dhanka komitiyada baan dib ugu noqonaya anagoo gabagabadii barnaamijka imika sii marayna qofka magaciisu waa sharaxan yahay ma la akhrin karo waa ku gudbayaa waa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena tartanka caawa oo aan kusoo gabagabeyn doono xaggan hadduu ibraahim ka noqdo inkastoo qeyb labaad ay jiri doonto laakiin dib baa kasoo sheegi doonaa goortaan samayn doono qeybta labaad laakiin hadda qeybtan waxaa ka hartay 2 daqiiqo oo keliya 2 daqiiqo kadibna waa soo gabagabeyn marka 2 daqiiqo bal isbeddel ku sameeya idinku yaa 2 minit ee hadda harsan isbedel ku sameeya ee ama farmaajo codadka siiya 500 gaarsiiya ama kheyre ka daba keena farmaajo oo ciyaarta nabadii nolol yaa bareej ha kusoo dhamaato saan loo dhihin labadaa nin waa kala taageerada badan yihiin yaa idinku cadaalad noqda maadaama aad nabadii nolol taageersiin tihiin kulli dadka meesha ku jira nabadii nolol bay taageersiin yihiin sida cad waayo qofka kheyre u codeeyey iyo qofka farmaajo u codeeyey meel kale ma jiraan labadooba yaa labaduba meel kale ma jiraan waa uun isku ayaga uun weeye soo ma waa adoo gurigan guriga aabaha ka tega guriga hooyadaa tegay un waa isku meesha uun marka codadkiina ku xiran sa idin ku kala saartaan kheyre markaan korba usoo kacaya dadka qaar waxay leyihin wanoo kheyre aan soon gacan qabano kheyre waa ra-iisul wasaare jira ee aan gacanta qabano aan farmaajo soo gaarsiino laakiin taageerayaasha farmaajo ma sugayaan yaa taageerayaasha farmaajo
مسؤوليان صدنا سكين بانور دمن برامشكا كدبنا وسوق بقبيننا إن شاء الله صدنا كاسكين محاس بدري كرا وحكا هالدين واحا وي محاس بدري كرا صدنا كاسكين وقدم بيا عددكم ماشي تاقنان دونان مسي اسبدل ايا ايمان دونا قيبتو كومنتي ذا واحا وي واح بضن باركيا لكن قدرك قاركود كومنتي قاقام بسوق ريان لكن دوك كومنتي دير سوق ربان عدكو ذا فيري يعني اخرين هنا كومنتكو ذا انت بضن هاگاك برامشكي ساعد لغو طلقالي إمي كواسو قارني واح اكسترانا كوما درينو او حقاس ايان كسو قبقبينينا قيبتان وقيبتو هوري برامشكا ترتنكا اقول لي حيه بضحينا صوماليا مدالي محام عبدالله فرماجو يرجزارها صوماليا مدانا حاسا على غيره عودتكي وقدم بيينه واحا كو قولستي مدحينا فرماجو سيدا يدين موقتا شاشد واحو هستا افر بقول صدون ايسيد حود واحا لو بقول افرتان عود هستا رئيس وزراء صوماليا حسن علي قيره برامج كوح سعود سعد قبيها نتاس قصو قبيل يا قيبت كوبات برامج كينا عا برامج كوح عادين سعود ديارها كدك لسو عدسين اي انا يقول ياسين محمد وحنا كده وان يسان برطا قرندون يا بيج كسال الله قريو وحاو بدن او قرن نمد ودن قصية نود قصية يعني كاقا هذا دونا ان شاء الله دي برا لكو نقضو مركا صاحب بدو برامج كده وان يا بيج كاس لا قرية عدو ما سنسيسيش اسحاد شر قرية سيكو كوميتيد قرحنا كسو بيحيو قنا ما سيهين برامش كينا قدهان تيسبه انتاس ايا كسو قوة قوينة يعني تلا مركا برامش كنو كلاكو كل مينو بعد ذلك تقياد سيدا سينا بتقلو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او ونكسن داو ديال ميل والبا جوكتان اي سيو لبا عد برامج كان ساقا ولا سعوتان واحد لايا هاي هبين وعن او ونكسن كنسو دوا دا برامج كيني حيساها بدنا اي ترتان كا سياسيين تا برامج كينا عاوة واحا او دحيا مدوحيناها سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايو رئيس وزارها سوماليا مدن حسن علي خيري او لبضو مركاسي عن قياسيو انيسان مركاسي احاين داد لديال سانكرو اسلامر كان لا تاقريال روتي اد يا اد او تربضان برامش كينا عاوة هدو ابرهالكو نقضا وحانكو ايجي دونا بلبضان مسؤول ايدي مغضا ميدكا شعب كسومال ديحديسا وقت حادر كان تاقريها او بضان كوله انوغو مركاسي سيدا ايدي مغتانا ايجي دونا عدين تا سيدا توسكا ay dadka uga dhiibtaan sida barnaamijyadan kuwii ka horeeyay ay dadku u codayeen waxaan eegi doonaa sidoo kale tirada guud ay ku guuleystaan labadan masuul codadka labada taageerayaal ay kala muujiyaan inagoo og in taageerayaal rasmi ah ay leeyihiin labadan haddana markii ay noqoto in nin iyo shakhsi loo kala saaro labadan masuul keeba shacabeed badan oo dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan kalsooni badan ku qabaan ayaa barnaamijka caawa ay ku faaqadina inshaallah doobar ka noqdo waxa sidoo kale xusid mudan in sawjeedan baada tirada codadka ay every marayso oo farmaajo iyo khayre ay labaduba hadeer codadkoodu ay every ka bilaabanayaan kadibna waxaan furi doonaa qaybta codeynta oo shacabka Soomaaliyeed iyagu markaas codkooda ku dhiiban doonaan isla markaana aan idin kugu soo gudbin doono shaashadan aad ka arki doontaan hadba sida ay markaas codku u soo dulmaro oo mid midka kale markaas ka cod badnaado shaashada aad ka arki doontaan haduu Ibraahim ka noqdo inta kadib taageerayaasha barnaamijkan ku xiran iyo kuwa hadhow daawan doona waxaan ka codsanayaa qof kasta ee barnaamijkan uu soo gaaray iyo kuwa hadda daawanaya inay markuu ugu horeeyay sawirta share gareeyaan intaana bilaabin cod bixinta saa u jeedaan baa dir waa every sababta aad in la share gareeyay wax kale ma ahay waxa rabnaa inaa helno dad badan oo Soomaaliyeed oo labadan masuul kala taageersan isla markaana mid walba fikirkiisa wata in barnaamijkan uu gaaro isla markaana ay codkooda xaggan ka dhiibtaan ayaan jecelnaa marka qof kasto oo barnaamijka hadir daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo marka hore marka xigtana inuu barnaamijka air ula socdo oo sidoo u dhacay codeynta wax kasta uu horta marka hore dhageysto kadibna codeynta bilaawno marka hadii aad taageersan tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laag ayaa saaraysa kadibna qaybta tirinta codadka hadda eberta ayaa hal isku bedelaysa hadii qof ugu horeeyay laag uu saarto salaan
هدية تايجر سنت هاي رئيس وزراء الصومالي حسن علي خيري سجونا لوف أي أوساريسا كدبنا قيبتا خيري حكت إيه هدى إبرت أه أي أيضا هل نقول مركا عدد قصاص مرة بوصل عنا يعني وإحنا كحر أنت هدبا إيه تاجرياش الله وذلنا يصير أي برامج كا أوسي شرجريان تاسو مركا سكر لجان إن مرول با أو لاق لسارو عدكاس وحا هيلاي فرماجو مرول با أو لوف لسارنه عدكاس وحا هيلاي حسن على قيري ساس واس لقرنا أمو لينيا مرك ساسو قادة قفكا دو هالمر عوذي كما نغو كرو مرك عوذي انت آد وقفير سدا قفكا عدكاس ينسان كفير سدا هدا لاق سارتو تيرادا ويبضانيسا فرماجا هيلاي عدكو بضان هدا لوف سارتانا عدكا مركاس وحا هيلاي حسن على قيري مرك واس لفعنا أمو لينيا هدا رسيد برامج كودا عاي قردو وحان فورينا قيبتا ترينتا عددك إسلا مركا أنا واحان فيريني ناب عددك سيدي وعودين ايان إيو سيدو كلا ميلاها يكلا مريان إنك سواد دا أوجد نيني إبري إبري هين لكن ولي أنيق ايان إذين فصيحين إن هاد عددكو بلاوضا لكن واحان سوينا إن دادك إنو شرقريان نو شرقريا أصحابتا سي سومال بدن أي أوتي ماد برامشكا برامشكا شيدا وبرامش حيسب بدن إن بدن بايقا عود ستين إن برامشكا نو كلا إذين قبتو دور مربا واحان سميني madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore laakiin waxa lagu yiri warniyo markan waxa loo baahan yahay farmaajo iyo khayre midka shacabka Soomaaliyeed ee markaas dhexdoodo ee aad u xiiseenay waqti xaarkan lagu waxa ka hadlana waxay tahay hadii labadan mas'uul la dhihi lahaa doorasho nin iyo codkiisa ah ee ayaa Soomaaliya laga qabanayaa farmaajo iyo khayrana waa soo sharaxayaan كيبه شعب كصوماليه دو عدكو داسين لهايين عناقو اوكيني نباد نولكو دا ترسيني هين حدان شعب كصوماليه كي ايه ديه لهايين ورانوغو مسول كاس ايان عدكي سييي تاس ايان برامش كي نعاوة وغهال لينا او آن كوفيريني نابل متك تاقير بادان حدين نقطو لبادان مسول ان اي اسسو شرحان دورشو دا صوماليه اي سو سعوتا مركو حكالدان واحد تا دورشو شخص يعني نين ايه عدكي سا كما هذين دورشو بارلوان كما هذين دورشو او يغا اس دورتان تصال اي رادا انا قد كنسانين كما هذين تاس اي واحا كالدين واحي تاي ان سومال والبقفل بو سوماليا ودنيا سوماليا انو عودكي سي ديبان كرو اذا مركا انا او عودين كرو قفك اساو او مركا سي جعيلي هاي ايان كالد مركا هاد دين قولن هاد قوانك انو يعني كسو قوي كرو موادن كسوماليا حسن علي غير إيه محمد عبد الله فرماشنا أي سو تاجين هين أو أي ترتميان أما لا بحس بها كلوتين أما لا بقول هكسو كل سيدون تأهات لكن كيف دت كسو ما رد قد كده سين لاين وبرامج كي يعني كهل لنا عاوة مقصص أو فانتين أم لنا يعني ففانتين دكوا دارين برامج كي هذه فريا قيبتو عدنتا لا بد أنا مسؤول إذا كوا كلا سارة أرنت أقول مركة أي تهاي أنا سمعسان واحد تهاي إن آت مرول ببرامج كاشر جريسان هذا برامج كشر جرينينا وحوى دت بدن مجاريو إن أذنتنا ويرانسها وبرامج كنت لو طلع على كير بوسو كوب ميا مركا فضلا واحد كع سنة يقف كستو كل شيء إنه مرة بس شر جري هذا هارو شر جرين إن هذا شر جريسو سي دت شر بدن أصلا مالد برامج كان وجارو قبتا أذنت أيانا إمي كفصحينا وأنا عتك هذا ديبو بلاينا برامج كواحد كلاس عتان وكالة دورك قرندون oo markaasi fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska waxaan barnaamijka idin soo tabinaya aniga waa saaxiibkiin Yasiin Maxamed ee waxaan ka daawaneysaan beeshka qarandoon oo barnaamijkan asaga soo rageliyay isla markaana aan barnaamijkan si toos ah kaga soo tabinayna meel walba joogtaan markale feed wanaagsan ayaan leeyahay qofka barnaamijka idin tabinaya waa ka barasho wanaagsan magacaygu waa Yasiin Maxamed ee barnaamijkana waxa weey waa codeynta tooska ah ee u dhaxaysa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha imika talada haya ee wasagu soo magacaabay Xasan Cali Khayre codentana hadda ayay inoo bilaabaneysaa dhanka codadka ayaan fasaxayna hadeer kadibna waxaan ogaaneynaa bal sida ay xaaladu noqoto iyo labadan mas'uul ee midka cod badnaada mar walba waxaan fiirineynaa bal codeynta ugu dambeysay iyo sidoo kale tirada ugu dambeysay meeshay kala marayaan waa maasintiin asxaabta sii shaqaysa barnaamijka meel walba joogtaan waxaan mar kale idin leeyahay habeen wanaagsan barnaamijkan waa bilowday taageerayaashaada u waco si aan lagaaga cod badin hadhow haddaad tahay taageerayaasha Farmaajo asxaabta halkan ka waco ee salaamida dadka taageerayaasha xasan xaal qirin asxaabta halkan ka waco waana maasintiin barnaamijkana
waa inoo bilowday.
waataa dhegeystayaal daawadayaal meel baad joogtaan waxaad leeyahay fiid wanaagsan weli waxaan dhexmushaaxaynaa barnaamijkayagii tartanka caawa ee u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre oo meel xasaasiya maraya ilaa iyo iminka codadka ee markaasi la dhiibtay waxay kala marayaan 27 cod oo farmaajo ah iyo sidoo kale 34 cod oo xasan cali qeyre ah labada dhinacba taageerayaashoodu waxa weey barnaamijka hadeer bay la soo qabsadeen waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii markaasi shirgareeyay barnaamijkan barnaamijku weli waa bilow labadan mas-uulna waxa weey tartanka qaybtiisii hore ayaa caawa xagga noogu bilaabanaya iyadu markaasi qaybo kale oo labaad iyo saddexaadna ay jiri doonaan laakiin ilaa iyo iminka waxaa horeeya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya dhanka komantida markaa usoo noqdo dad badan ba waxay leeyihiin nabad iyo nolol waa isku mid ee waxbaha kala saarin hagaag nabadii nolol inay isku mid yihiin lama diidana waa isku mid oo kugu raacsanahay waa dowlad jirta laakiin yacni tusaale baan kugu soo qaatay hadday lacag la dhici lahayd in labadan mas-uul ay soo sharaxaan baan ka hadlayaa waa siyaasad wax kastaa dhici karta soomaa siyaasadda marka mustaqbalka haddii labadooda ay soo sharaxaan keebay dadka soomaaliyeed codkooda sii lahaayeen baan ka hadlaynaa waa ogahay inay hal dowlad yihiin anugu maskaxda ma liyi ma garateen saas u fahma horta waa ogahay inay hal dowlad yihiin waa ogahay inay nabad nolo ka tirsan yihiin ay isku mid yihiin laakiin haddana iyadoo isku mid ay yihiin haddana waa laba shaqsi ogow taas horta ogaada labadaba siyaasadaa meesha keentay farmaajana siyaasadaa meesha keentay xasan cali qeyrena siyaasadaa meesha keenta marka beri ka maala haddii hadda mudaxileedkan hadda ee ku jira ay dhammaato inay sii ahaanayaan hal xisbi lama oga waxaa laga inay laba xisbi kala noqdaan nin walbana uu dee wuxuu dadka soomaali u qaban karo uu muujiyo u tartan gooniya uu galo waa isla garanaa umaleynaya taas marka arrinta meesha taala marka waxay tahay hadday noqon lahayd marka doorasho shaqsi iyo cod ah keebaad taageero badnaa lahaa waa oga inay taageeraa leeyihiin haddeer nabadii nolol laakiin hadday noqon lahayd shaqsi iyo qof qof keebaaya labadan mas-uul dadku ay u codeyn lahaayeen codkooda ay siin lahaayeen taas wey waxaan ka hadlayno tirada ugu dambeysay ee natiijada codadka 57 cod waxaa haysta farmaajo halka 36 codna uu haysto xasan cali qeyre codadka ugu dambeeyey ee iminka na soo gaaraya inkastoo dadka qaarkood ay haddeer barnaamijka gadaal kala soo qabsadeen haddana waxaan leeyahay asxaabta shirgareysa barnaamijka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa dareemayaa xilli dambe ay tahay laakiin haddana saasay tahay weli dadku waa kuwo aan ka caajiseyn barnaamijka saaxiibada marka sii shargaray aad baa u mahadsantihiin barnaamijkana waxa weeye haddaad farmaajo taageersan tahay laag ayaa saareysaa haddii aad taageersan tahay xasan cali qeyrena loof ayaa saareysaa barnaamijka intaas ayuu u kala baxayaa oo labadan mas-uul ayaan caawa eegaynaa bal sida ay markaasi shacabka soomaalida dhexdooda ugu dhex leeyihiin sumcad iyo sidoo kale taageerayaal haddii la dhihi lahaa labadan mas-uulba waa soo sharaxayaan waxaan ka hadlayna taas weeye marka saas u ogaada waa ogahay inay hal dowlad kaga tirsan yihiin inay hal xisbi yihiin inay nabadda nolol yihiin waa ogahay laakiin haddana lacale waxaan waa siyaasad moogtay waa lagu kala duwanaan karaa beri ka maal waxa waa ninba meelbu kasoo jeesan karaa marka lacale hadday noqoto inay nimeel kasoo jeesto keebaa taageero badnaa lahaa weye waxaan ka hadlayno aad ba ifanteen baa umaleynaya saaxiibyaal oo mahadsantihiin codadka ugu dambeeyey ayaan iminka dib ugu noqonayaa dhanka iyo codadka si aan u eegno codadka ugu dambeeyey ee iminkana soo gaaraya madaxweyne farmaajo waxa uu iminka maraya 93 cod waxaa 40 cod isaguna maraya xasan cali qeyre ra-iisul wasaaraha soomaaliya codadkuna weli waa bilow barnaamijka waqti walba isbedeli kara hadba waxay ku xirantaa taageerayaasha labada dhinac siday barnaamijka usoo galaan oo ay codkooda uga dhiibtaan marka sii shargareeya asxaabta saaxiibadiina meesha uga yeera bal sida idinla tahay qeybta comitiga xitaa noogu dhaafa waxa weye waa akhrinaya comitiyadiina laakiin haddeer waxay u muuqataa inuu farmaajo taageero badanyahay sida hadda muuqata waayo 100 cod ayuu iminka sii dhaafay farmaajo sida idin muuqata oo waxa u marayaa 111 cod halka xasan cali qeyrena uu isaguna marayo
بقول عراد وكنتني شنعود مرك حاجة أسوحة كوم وقضين مدحين فرماج وقعد بدنيا هاي حسن على خير مرك أدو ما سنتين تدك سي شير قرية داد بدن بأركا أو سي شير قرينة وما سنتين صاحبي على سيدة برنامج كوقي بقليسان بيجك قرندونا وحوي أدو لسعودة وإيش كوها يا برنامج شيدان يكوه كل حساب بدن يعني إن شاء الله سوى سعودة لكن كان عاوة بليدنكو كلا سارة لودن مسؤول هدين نقول له دورشو شخصي يعني موادين كستو سوماليا ها عذي هدير ديلا لودن مسؤول كيبه دادكو سوماليا دادكو دا سيلا هاين وي دادك غارو حسو قرين لودن وا اسكوميد اسكوميد نيهين وا اوغاي لكن ايضا اسكوميد هين هدن لوا مقعي كالسيتان حسن علي قير محمد عبد الله فرماجة صح مسابين وا صح مركا هدي مدك مدو حليت كان وضن نول اي دماتو او دورشو عصب دالك او قلي يعني لودن مسؤول اي لابي حسبي كالقاتان موحل ليه وا اسكوميد ماه labada shakhsi bay kala noqday markaas niwal buu xulay inuu asagu kursi qabto Soomaa marka hadeen noqon lahayd doorasho yaani nin iyo codkiisa ah oo dadka Soomaaliye ku codeen lahayeen keeba cod badin lahaa oo labadan masuul dadku ay codkooda siin lahayeen way waxaan caaw ka hadleyno marka saas uu ogaada mucaaradnimo iga ma aha laakiin tas waxa rabnaa inaan ogaano labadan masuul ay idin muuqda mid ka taageero badan hadeen noqon lahayd in la yiraado shacabka Soomaaliyeed ayaa codeynaya keebe codka siin lahaayeen way waxa ka hadleyno aad ba u fahantin ba umaleena barnaamijka in komitiidina waxa aan doonaa gorro insha Allah laakiin barnaamijka si shar gareya si saaxiib badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijku u gaaro aad ba ma sintin saaxiib badan ba arkaya oo si shar gareya barnaamijka oo runtii komitiigu qurux badan xagga ka dhiibanaya codku ugu dambeeyay natiijada markaan farmaajo taageerayaashiisu waa soo bateen markaan yaa markaan tagaraasha farmaajo waa soo bateen xasa xala qeyr tagaraashii Soomaalaha waa hordaan oo xilidna bay u tahay ma garanay laakiin hadeer hadeesaan ku sii socoto xasa xala qeyr ma la cad ba laga tagay waa laga taagaray badnaanaya waayo 130 cod ayuu farmaajo haysta xasa xala qeyrna 70 cod ayuu imi ka maraya laakiin waxa laga yaaba inay dhimay yihiin tagaraasha xasa xala qeyr ee gadaalka iman doonaan ay dhihi doonaan waa ma dhici karto ya aan odayga ka fujino waa laga yaaba aydan inay saas dhacdo laakiin hadda haddii san wax ku sii socdaan farmaajo cod badan boqolkiiba boqol oo jeedan boqol iyo koow iyo soddon cod ayuu marayaa halka xasan cali qeyrna uu isaguna marayo 73 cod marka meeshaas waxaa ku wacad in farmaajo hadder uu cod badan yahay hadii la dhihi lahaa waxa codeynaya waa shacabka Soomaalida aniga ma ah siyaasina ma ah dowlad shisheena ma ah laakiin waxa hadda codka dhiibanaya waa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan sida tooska u socda daawanaya waa isla fahanna oo maleynaya aad bay fantin baan maleynaya marka si share gareya inkastoo aan ogahayna nabadii nolol ay hal yihiin haddana taageerayaashu hadii bari ka maalin ay kala baxaan oo yaacni labadan masuul siyaasadda meesha keentay waxa lagu wada joogaa dan guud baa lagu wada joogaa ee Soomaalinimo ee in dalkan wax loo qabto hadii marka bari ka maalin mudaxareedka intuu dhamaado doorasho cusub la galo labadan masuul ay isku xisbi noqon waayaan oo xasa cala qeyr oo yiraahdo anigu dhinacayga u qaraabanaya farmaajo aadna dhinacaaga u qaraabo yaa keeba markaas dadka Soomaaliyeed dadka hadda barnaamijka daawanayo keeba idinku codkiina aasiin laheedeen way waxan ka hadleyno waa isla fahanna oo maleynaya siyaasi kama hadleyno qofku u codeyn lahaa xildhibaan baa soo doortay kama hadleyno oo dhaqameed baa soo doortay kama hadleyno dowlad hebel baa wadata kama hadleyno waxaan ka hadleyna hadii sanad diiq doorasho laga fur lahaa wadanka oo dhan dadka tartamayna la xadido oo laba qof ka badan isla tartami kara yaacna dadka siyaasiyiinta laba xisbi baa loo kala saaraya labada xisbina laba qof oo matasha ayaa la soo saaraya tusaale ahaan marka kaba soo qaad labada xisbi waxay kala qaateen midna inuu taageero Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya midna inuu taageero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasla garanaa umleenaya taas ayadana marka hadii marka labadan xisbi ee dalka laga hirgeliyo oo xisbi kale saddexad uu san jirin doorasho sanadiiq doorasho wadanka la dhigo meel kasta la yiraahdo hal la codeeyo dadka Soomaaliyeedo keeba codkiina siin laheedeen way waxa ka hadleen aad ba ifantin ba umleenaya marka haddii aad taageersan tahay farmaajo oo aad isleedahay farmaajo aanu codka siin lahaa laagsar si aanu ogaano qaybta codadka tirinta haddii aad taageersan tahay Xasan Cali Qeyrene wasilamidho aduna lofsar si aanu ogaano iduna inaad Xasan Cali Qeyre u codeyn lahayd haddii noqon lahayd doorasho nin iyo codkiisa ah oo labadan masuul lagu kala saari lahaa aad ba u fantin ba umleenaya intaas kadib wixii inta ka soo haaro waxa
waxa la idinkaga baahan inaad sheegaysaan fikradihiina qaybta hoos ku soo qori kartaa insha Allah gordo committee-diina akhrin doona qofkii su'aalka qaba barnaamijkana qaybta hoos ee committee-ga ku soo qoro su'aashiisa waa uga jawaabayaa aduu Ibraahim ka noqdo inta ka horeysana si share garee oo saaxiibada kale ee barnaamijku san gaarin gaarsiya waxa way qaran doona la socda oo la garee page-ka sasaga ah waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaabo macluumaad muhiim ah oo ku saabsan qaranimada wadanka insha Allah aduu Ibraahim ka noqdo een barnaamijyo muhiim ah oo kan oo kala lamid ah oo dadka Soomaalida fikir yani ra'yi aruurin shacabeed ayad kala socod doontaan oo Ibraahim ka noqdo marka asxaab si shir gareysay aad aad booga mahadcelinaya runtii waxa weeye dad 100 qof ka badan baa si shir gareeyay ilaa iminka way maasan yihiin inkastoo dadka 100 qof ka badan yihiin dadka daawanaya hadheer haddana dadka shir gareeyay 100 qof way ka badan waa maasan tiin dadka shir gareeyay aad baa maasan tiin een qaybta committee-diina ayaa ku noqonaya markaan si aan bal u akhriyo dadka su'aalaha qaba qaybta committee-diina akhrinaya bal cid su'aal qabta hodan baa ku hormaraya hodan maxamed cilmi waxa tiri labadan mid dooro hadii la idhi lahaa tiri farmaajo dooranaya maalin iyo habeen bo madaxweynaha Soomaaliya ayaan taageersanahay way gabadhaasi tiri oo waa tahay waa hodan maxamed cilmi oo kamid dadka hada sida tooska barnaamijkan u daawanaya en committee-diina ayaa imika isku dayay inaa akhriyo si markaasi aad idinkuna wixii su'aalaha qabtaan xaggan uga soo gudbisataan isla markaana wixii aan ka jawaabi karo aan kaga jawaabo codayntuna waa socotaa weli markaan waxaan moodaa taageerayaasha qeyre markaan waa soo kaceen yaa markaan taageerayaasha qeyre markaan waa soo kaceen waxa weeye hadda qeyr wuxuu soo gaaray rabaa 9 cod 9 kuwa gaarabada qeyre imika 9 cod buu haystaa waxaa 104 cod haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre marka waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Ilaahi Farmaajo raal noqda farmaajo marka waxaad moodaa hadda taageerayaasha Qeyre inay leeyihiin warsan macquul ma ahee yaa ra'iisul wasaaraha cimaamada ku tuurno oo aan ka daba geyn madaxweynaha laakiin dhanka kale taageerayaasha madaxweynaha Farmaajo iyaga laftirkooda waxay leeyihiin war Qeyre san kaaga tagna weeye adeeruna soo gaar yaa daa wax la hayso nasoo gaaro taageerayaasha ku soo gaarsiiya meesha anaga aan gaarna marka waa muhiim marka qarkood tartamada noocaan oo kale la qabto waayo waxay ka tarjumaysaa yaani ilaa xad qofka inta uu taageero leeyahay kama yaani qofka codayn ma aha inuu farmaajo xun yahay ama inuu Xasan Cali Qeyre xun yahay ma aha laakiin waxa kan siyaasadu weey siyaasadun waxa la yiri saaxiib joogtaa male hore loo yiri Soomaaliku ma taas waxa idin sheegay ma aha siyaasadu waa saaxiib joogtaa maaha malaha yaani mar walba isbedeli kartaa soo ma marka haddii marka isbedelo siyaasadan oo bari ka maalin labadan mas'uul ee kala baxaan oo mid walba jira waran u dhinacay u qaraabanaya saaxiib adiguna dhinacaaga u qaraabo oo dadka Soomaalida waxaad kala heshaad leedahay muddadii aan soo wada shaqeynayna waxa weeye wakaaga mahadcelinaya oo waxaad noqonay madaxweynihii ugu horeeyay ee aan ra'iisul wasaarihiisa isaga isqlaafin baan noqonaynaa bay ku naaloon doonaan birika maalin hadii mudaxiladkoodu dhamaato waayo sida ogtihiin wadanka madaxweynayaal dhowr ah uu soo maray laakiin arrinta meesha jirta waxa taa in madaxweynayaashaasi dhamaantood ay la shaqeyn kari waayeen ra'iisul wasaarayaashii iyagu ay soo magacaawdeen laakiin madaxweynaha iminka ama dowladda hadda jirta ee nabadii nolol waxay kaga duwan tahay dowladii hore in ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo magacaabay ilaa iminka ay wada shaqeynayaan taasoo ka duwan marka la fiiriyo dowladii hore iyo sidoo kale waxyaabihii ay sameen jireen oo ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intay isqabtaan baarlamaanka emotion laga keeno ra'iisul wasaaraha la rido mid kale la soo magacaabo golaha wasiirro cusub la keeno yaani wax badan baa la bedelay laakiin haddeer waxa la dhigi karaa waa laba shakhsi oo aad isu fahansan baa salay marka runta laga hadlo waayo ayar maaha in muddadii maxamed cabdullaahi farmaajo la doortay ilaa iminka ay wada shaqeynayaan hal ra'iisul wasaare inagoo ognahay in madaxweynaha qaarkood laba ra'iisul wasaare ay soo marayeen marka taasna meesha ku jirtaa in xoogaa isfaham jiro markii laga eego dhanka kale marka committee-da ayaan eegayaa en waxa arkay dad khayr ee farmaajo khayr ku en Ahmed Saciid Ciise wuxuu yiri khayr waxa keenay farmaajo waayo sumcad dowladdan waxay ku socotaa siyaasadda madaxweynaha gul farmaajo ayuu soo qoray yani qofkaas fikirkiisu waa amsa wuxuu leeyahay qeyre maadaama uu farmaajo isaga keenay yaa farmaajo siinayna codka iska cadde codkiisa Ahmed Saciid Ciise weeye qofkaas
سجن إبراهيم وحول أنه كوحان دورنا يا أبو المدوحينا حد التلاذة هيا مدانة فرماجو وقال كترسن كومنتي دا سيدة توسكا أصو دعايا قفك لا وحو سوي الدين يا وحو يري صاحب عدد كا فرماجو ما ترني استميا برو أنيقا عدد كا ما ترنا يو عدد كمبيتر بانو ترنا يا كمبيتر أنيقا إيقا حق سورسن أو إيقا حق سور حق سورة يا قرصورة بمشي إنك جم وغدا أنا جم أقف قعدت كترينة واحد يقف كستو لاك سارة عد كيس حاجة سوق صباحا ما واحد أنا كترينة مركب قف الله مر معذين كرم دك تسوق هذا قف كادو هل مر عذيو مركب لا مستوى عذين كرو هل مركلي أي عذين تلي هاي مركب إذا ما هنا أنا جا كنترول كرو كنترول كي إنك أسكلا سعيد كوع عذسان أي كوع رنتاي مو معها سيدا أنا جا أورو معها وأصل قرنا ملينا يا مركب هدا إذن كوشير قريسان ضد بدل ماشي يمادان عدد كمر ولا بس بدلا يعني ما هو حانو قعدت كهاي حد بوح يكون حرين تضد كعسب أي يمادا إبراهيمش كا لاك سارة أم الله سارة مرك هداد عسب تهاي وهدا نقصه بيرتي وهذا فافهين ترى ولا سعنين هدا تاجر سنت مدحينا فرماجو لاك سار هدا تاجر سنت هاي حسن على خير رسول سارة وصوما على سجونة لوف سار تاس ضد كاس وغانا يعني إن هدر وحوي حسن حلقة عيار ما قالوا يا حزب زارا خير تغير ما لغف كوير هذا بين ويه كده وماشوا حكوا عاد هدر واحد بدن بلا قصر يا خير هدر نوح ويه قرب أوسو كعي تحسن واحد حكوا عدين ساين وتغير البدن ليه هاي وضد كهاد أقول بدن كوي ودن بيقولي با شر جري إن أيهين تغير يا شا خير يا ماشوا كعاد ومركزي يوجو مركز برام شو كهدر سوق لي إذا مركز ندون يا بل إني واحد بدن كقبطان يا مركز أكيد ما دحين فرماجو وأذاك تحسد الوسو كار سانو قوم لنا يا وايو مرة بمركا استراد مركا تاجراش فرماجو هاس بقول دعين وح بدن بس بدلية يا حدر عدد كودن بي إم كاترين سو كودن بي سين دت كعدي وحنا سو كريان إن بقول يشن يسديت إن عد أيو عدي سين ما دحين محمد عبد الله فرماجو هلك بقول كو إلا وطن عدنا أيو عديين حسن على خير اسم سارح الصومالي مركا لبدا المسؤول من بقول بيلين لكن سؤال شو حيتاي كيبا يعني هر جاري كرتر ده للربه إن برامش كلوسو جب جبية تحسن واحد كجو أنت سيدت كو شر جريان شر جري برامش ك عدد كو واحد كلام ريان بقول إس ديت نشان وفرماج لي هاي يبقول كو إلا باتن ولي هاي حسن على خير رئيس وزراء الصومال عدد كو نقولي وسعدان هتبوح كو حرنت عدد ك برامش ك قصو بيرة يسيد إذن كو شر جريسان يسيد الدتك على وقف العليان حوالينا سينا قلنا كده من بروح عن إيجي أنا تجد وجود بيسس شيش كره برامجك يا أدب أم عسنتي صاحب يا الله حوي حوال وأنا سنة يا عبارة بعدين شيء كي وبرامجك أنا كده شيء كي يسيد وصو عدا يسيد ودعه يا عدا تصل له دي بنايو عدا وجود بين هاد دير سأو شيء دام با واحد مدين اسميهين شنت عد أول بابا صدح كم إذا فرماجة أسكله لبك كم إذا نوح حسكر حس على غيره مرك واحد مودا مرك أنا كلقاتين باش يا مركن علي باش زاحب نوك لقيبي إن برامش كل حاجة ده ونسان بيج كقرندون صاحب بدأ أقولي لا جرين بيج كاس لا جري أو لا صعدة برامش شيء حيس بدن أي إن شاء الله هدوي برك نقضوا يدكون سوق بين دونا إن لبدا المسؤولنا واحد عاوي ذكو كلا سارة لكن كومنتي قاعد دام صار نقضوا عبد الرحمن عثمان قبل لو حيري both of them أما لبضوا ذا أيانو عودين لها بوله محايل ويحور هدي خير حلك مضحتن مضح قبطه كل بق كما هلا يبوري سوماليا رئيس وزارة ولا شقيه سيدا مركا يساقو إمينكا ولا شقيه فرماجة مركا ويحور ليه لبضوا ذا واسكو تيرسيين أو مهم بيسكوية مركا نكاس ويحور آمسين يهي هدي خير لغر ديغو مضحينها سوماليا إن فرماجة وكل قاير رئيس وزاري هزي ولو فرس هذا الكاس يا هدي خير ونقضوا مدوحينها صوماليا فرماجو وحو نقونا يا رئيس وزارها وفكرك ميدك مدددك توسكو داوانا برامشك مركا سوحاشو وحيتا مركا ان مالاقايا با مدوحين محا عبدالله فرماجو هدو مدوحين نقون وايو انو رئيس وزارة نقضو هرتو هرمو دعلي وف مدوحين صور نقضي او رئيس وزارة دان سيين نقضي مجرا تاريخو صوماليا مجرتا عمليني يعني حل مدحين سواء قبته أو رئيس وزارة النقضة ما أعرف لكن واحد أعرف نقفل هو من رئيس وزارة النقضة تاس بارنا إيوه
طلب من جهة رئيس وزارة مدحينا النقطة ها فرماجة كوكا هبدي يا واجرا فرماجة وشوكا وصومة مركا لكن ولي مينا أرق مدحينا انتو حلكي كده ما هذي رئيس وزاري انتو مدحينا النقطة أساقا رئيس وزارة لقد يعني بوس كده فرماجة وجوكا كله حسن على قهرتكي بوس كخيرانا فرماجة لكينا وكالي تاسو كالوغي مركا محمد فكرة دادا وحا حسيد مدن دتك عيتمايا فضلا ولا لا يالو واذن بريا وحوي مضحضة دلك يا لو قفين افلاقات دادا مفعلا جوجي افلاقات دادا ادو ما سنتين افلاقات دادا وا ممنوع باي برامج كلام وقل اي انقف شخصية دي سلو واحد قد بو واحلاق الشيغو كلية واحد سمين كرتو حتى اذي هذا المعقول وحوي نبضون نما صامال نما كو هذا هدي عقدتك هايسو صامعها وحبها أوقف فينا أفلقات دين ترتيب برنامج كيسكاك بح يا سكاك بح انت عين لهيد أو كدين باب لهيد سكاك بح برنامج كا واتلذي إذا دادك عايتما يبع لها الله يا هذا كبح ويدي برنامج كا وأتسي ودنا أنا قوانا قانا سيدا لقاقا حاني وبيج كا وحوي بامبا لقا سارا يا بيج كا وحوي بلوك بلو سارا يا واسكا عاد هدي يا قف كينو عايت موسو قال يا ماشي وقف وقف حنوسن ولا اله عافي قف كاس واي حدا حتى صور كان هدا عايدو موقف كي بعد وعايله غارتا وميا ما لا غارتا عايسو ما مركا يعني انت جاهل لما كه غارتي هيرك جاهل لما ادو خي غارتا صور مدخ دلك اه انا عايسو وجاهل كي ودن بي با تاه ان سويديس لهين أبوي مركو وحاس وحبها عايتمن عاي مهمة وهاي هذا عايدن وحوي وحبه وقام تريس وحنو مسوي كورلينيسن يعني ما قام هذا الشغل وحبي هوسو قد يعمايا بل وحقوف شرف بدن كو قيمة بدن أنا حشميسه وأنا أجلسه وحبي ما قام سرقو ما مستو ما نقوم إذا كأمس وحبها عينين صار ما لكنك عيتم ولي وحركه قبل عيتم عيب وي وحس ادو غبر سوماليده ان مدوحينها يجي ودنك عايد وحو وي عيب وي حداد سي ودان اد كدورسنا ويدان وحو وين ما وانا قنا سيده بلوغ لايدين سار ددك عيتم يا دد عيتمين او فيعان او وناغسن با ايدن كبدن برامج كان لا سوده marka joojiya عايد اد بو ما سنتين ان دكا كوميتيد ايام سو نقنيا كان أرتو وحوي دتك قار وحوي ضد نفسي باهيس سو القف عينا يولي دتك قار معرك يا أبوي وحاس اسكو حشودة يا حشودة ومدح دي نوحوي كحشودة أدبا ما سيدي صاحب يال سيشر غريا برامشكا عددكو ولي واسعدان ساو تيدان وحينا كو حرانتا حد بددكا كو عصد برامشكا يعني ددكا هدر سوكلا ددكو روعو دي ومسي عودين كان ساعدين شاك دايس واي اسان عددكو بدان عصد بدلين لكن مروالبو او دد عصد كو ساو بيران برامشكو عصد بدليا او ددكو عصبا عدكو دي بحسابين يا واصل قرانا وملين يا مركا ساسو غانا صاحب يال ان لكا كالي تيرانتا عددكا مروا البوحي كوحر انت حد بسي دادكو عسو برنامج وصول بلان مروا حا اركيسا ان شنطي قفو قدن بيسي فرماجو عودين ايسا مروا حا اركيسا يعني حس على غير عودين ايان يا بولو مربواسي ولي ما اركو كومنتي ناس كده ينا اخي لكن كومنتي قيمة له وغدد لله ريبان كرمه بالهوا ان قفكاس وحوي اسوان مع سلامو اذنك عايتما انا كان واقع سيد بلوغ لا اذن سارم فانتين عايدا وضع اذن كنا بلوقات ومهم وحاس بوقتاي قف لا هذا الله يهدلك دي ذاك اللي ورني ودد كان عاينين عاي وحوي وقام تري سيدي دد كان عايدا كده اي سي وضع كور والله بالله مضح هذاك ودن بي واحيسان يا الله اذن نبضي لكن مضح هذاك الله اذن سي كل هذا كل هذا واحد كل شيء سام هذا حذاك صحيح وصوماليا واحد قاله رأي القدس سلها لكن واحد وما قبس الله نهاي واسم قلعان إيه هذا حذاك أنا جانا جبوح واحد كلام معه والله وياب عدوا ما سدي صاحب يا الواحد يا حوران الشاق لي يا برامج كسي شر جريا عدتك وجودن بيه ما تروحين فرماج الله بقول إيه كنتن إيه سديد عد أيوم ريا
waxaa sidoo kale 150 iyo kow cod maraya isaguna xasan cali kheyre ra-iisul wasaaraha soomaaliya. barnaamijkuna waa tabinta tooska ah. siina shargare, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. waxa weeye nasiina kadib ayaan soo noqon doonaa, waxaan arki doonaa balacodadka sida ay isu bedelaan iyo sidoo kale labadan mas-uul halka ay kala maraan oo markaasi ah waxaana aawa xaggan barnaamijkan xiisaha badan u sameynaynaa. sii shargare saaxiibada cusub hadda nagu soo biiray, haddaad hagaagsantahay farmaajo laagsaar, haddaad hagaagsantahay xasan cali kheyrena loof saar. barnaamijkuna waa tabinta tooska. I'm gonna go.
وتهاي صاحبي يلا يسوسو نقد ونكسن مركلة واحد توس ولا سعتن برامج كتبين توس كأه أنا عاو كو إجنا لبعض المسؤول إذا مغضى ميت كا ضد كصوماليات آت كي آت كا أتغيريان برامج كنا واحد ويه علنا توس كأه واحد كلا سعتن بيش كا قرندون من الباب جوكتان أبي ونكسن صاحبي يلا علنا تنو واحد ولا حيسا مدحينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Xeere oo labaduba aan kala dhicin taageerayaashooda sa u jeedaana waxa weeye labaduba waxa weeye codad fiican bay la imi ka haystaan waxayna farmaajo codadku ugu dambeeyay u haysto waxay gaarayaan 304 cod sidoo kale Hassan Cali Xeere ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna waxa uu haystaa 186 laakiin inta soo dhidmada waxay tahay awo taageerayaashi Xeere خير تاجرين مالهم يا مس تاجرين عشان نودي نقول باسكودا ميدك أمبا أو ديفرنت على هم با يا خير تاجرين شيء سمي فرماجو وارقنا وحوي كو وبدن هذا عدنا وات تيم كفرماجوي دتك خير تاجر سنة طلوا حاجة كبحين مس وهردان عوا يا هدر باركة ها وحلاه في كده عايق بهذا سوق عند دتك غير ده يا لكن كو فرماجنا كمان ريستانو markay loo farkaan balaag be ku dirayayayguna ma harayaan sooma labada wala jecel yahay asu wax kaaga aad meeshaas in labadan masuulba ay leeyihiin taageerayaal aan kala dhicin laakiin hadana uu xoogaa yar taageero badan yahay madaxweyne farmaajo sida idan muuqata badir oo aad ka arkaysaan codadku ugu dambeeyay khair wax waa istaamay ka 197 madaxweyne farmaajo 304 tirada guud intaas ay kala marayaan dabcan لكن سؤال شو واحد هاي لو ذا المسؤول يعني ده كاد دعوانا بالله الله يا هدي رنت تماذو كي عد قصين لحد يا هدي رنت تماذو والله ليه لا ورنوا كلا سارن لو ذا كي عد قصين لحد أظن فيرن إن ده إن هذي كي ووجي باسان هاي يا أيضا هين كي عد قصين لحد يا والسؤال مش كنت تستدل ليش ودي صح haa su'aal ma isku jirta dabcan wa ma sintiin saaxibada si shir gareeyay dad badan ba arkaa 233 qof ba si shir gareysay aad ba ma sintiin dadku si shir gareeyay barnaamijka ee dadka hadda ugu cusub aad soo gal waxaad in sheegay hadii aad taagarsan tahay madaxweyne farmaajo laagsar hadii aad taagarsan tahay Hassan Cali Xeere wax weey loofsar labadan masuul ba waxaan eegayna bal taageerayaasha ay ku dhixleeyeen bulshada Soomaalida hadii la dhihi lahaa doorasho waxa la sameynayaa nin iyo codkiisa ah oo dalko dhan ayaa laga sameynayaa hadii la dhihi lahaa ayaan caawa ka hadleyna in su'aasha marka suudiin badan waxay tahay Hassan Cali Xeere iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nabadii nolol ka wada tirsan haday isu soo sharaxaan waxtinimada oo midul biira oo aanu gooni ba warra baash yaa codkaaga siin lahayd bay waxa ka hadleyna caawa shakhsi soo shacabka Soomaaliyeed ba ka saar ana oo yar dhaqameed iyo siyaasi ah oo uday iyo barlamaan ba uday kama hadleyna waxa ka hadleyna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baa u codeeyay baa ka hadleena hadii yaani sanduuqyada codadka intii safaf dhaadheer la galo si wadamada nabad ka jirto dadku yaani shacabka soo codeeyaan la tiriyo si hufnaan loo tiriyo cadaalad ku jirto loo tiriyo keeba yaani labadan masuul cod badnaanaya oo noqon lahaa madaxweynaha xiga taas way waxa aad ka hadleena oo barnaamijkeena caawa aan ku qiimeyneyna meel baa joogtaan waxaan la leeyahay saaxiibey habeen wanaagsan codadku ugu dambeeyay 306 waxaan maraya farmaajo 207 cod waxaan maraya Hassan Cali Xeere ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka mar walba natiijadan waa isbedeli kartaa hadba waxa ku xidhan sida dadka ay u sii sheer gareeyaan oo ay asxaab cusub u yimaadaan oo codadku u sii bataan marka dadkii hore u codeeyay codkooda ma la xisaabinayo taas horta ogaada hadda hore u codeysay hamar kale aad codayn kartaa codkaaga maadaan kuma soo celin kartid marka dadka cusub ayaa iyagu isbedel sameyn kara dad cusub sel weeli kara waxa lagu heli karaa waxa weey inaad ku shargareysaan ya waxa haddaad kun jeer maanta la ku celiso hal mar kale uu xisaabinaa computerka laba mar ma xisaabinaayo saas hortu ugu maskaxda ka shaqeysi wa aslaadigi mugtahay hal mar kaliya tusaale ahaan qofka hadduu sawir soo dhigo amid dadka leeyihiin ha noqdo amid asagu leeyahay ha noqdo hal mar ka badan laag miyuu saari karaa waa maya hal mar ka badan iyo loof saari karaa waa maya laakiin waxa isbedelka sameyn kara waxa taa waa dad kala duwan oo yimaada ee sawirkaas laag iyo loof kala saara soo ma tan waa sidoo kale marka
كمبيوتر مركب وحي حسابنا يا قف كستو عصب إيه لاك سارة يا قف كستو عصب إيه لوف سارة أيو حسابنا يا مو جيدات كهورة إيه كوعي علنا يا دم حسابنا مساس سوق هذا مركب صاحب يا وصل قرنا وملنا يا تاس أدب وفند بملنا قيف تاس إن حمصنا قلنا يا لك كومنتي ذا إن رنتي وحي للوضع بدنا aniga ahaan qabiil ku taageeri maayo runta markaan ka hadlo xir waa laba nin oo sharaf leh guul baan u rajaynayaa mar labaad inay ku soo laabtaan xilka ay hayaan waxa sidaa yiri maxamuud xirsi ciye oo ka mid ah dadka iminka sida tooska barnaamijka u daawanaya waa fikirkiisa saaxiib waxa soo dhawaynaya fikirkaaga komitiga qaar baa isku dayayna akhriyo maxamed jaamac wuxuu yiri 10 sano ee soo socota farmaajo ayaa iska leh waa fikirka gaarka ah laakiin dadka qaarkood fikraddaas kulama qaban saa umaleynayo si shir garee barnaamij saaxiibyaal saa umaasantiin codadkuna waxa weli waa socdaan yaa waxaa la yiri yaa yar waa gelidna maqla jiray khayr hadar buu soo kacay laakiin waxaa xusid mudan in sidoo kale taageerayaasha farmaajo aysan ka yareysan ay leeyihiin anaguna yaa haddaa soo kacdeen anaga maxaana jiifiyey ya anaga waxaan jiifi leeyahay marka mar walbana markasta oo qeyra codad badan helo farmaajina codad badan buu helayaa marka waa waxaan dhig karnaa inay adag tahay inay soo gaaraan runtii marka laga hadlo hadisan de mucjiso gaar ah man ya hadduusan farmaajo tiimkiis intee hoos u dhacaan ay reer xasan cali qeyra meesha yimaadaan yani waxa kala jeeda taageerada xasan cali qeyra kala jeeda haday meesha yimaadaan waxa weeye farmaajo godkiisa bii ugu soo gelayaan laakiin haddeer shanta cod ee ugu dambeysaba afar ka mid ah farmaajaas kale mid ka midna xasan cali qeyra kale waa sida hadda codadku ugu dambeeyey aad ka arkaysaan oo isu bedelayaan codadka marka codadka hadda ugu dambeeyey waxaa badan farmaajo oo ka cod badan xasan cali qeyra marka hadba waxay ku xiran sida dadka u sii shargarayaan habboon qof ugu qoranta wuxuu leeyahay wallaahi haddii la dhaho labada mid dooro farmaajo ugu subi lahaa bilaa shuruud la-aan okay cabdulaahi cabdi wuxuu yidhi aniga qabiil haddii la dhaho waxaan xigaa farmaajo laakiin waxaan dooran lahaa khayre inuu madaxu noqdo soomaaliya 2020 insha allah buu soo qoray sacdiye cabdinuur waxay tiri 4 sano soo socota farmaajo insha allah noo waji cusub yaa dadka waxay leeyihiin waji cusub baa ka daalnay kuwa hadda meesha jooga aan u dayno yaa dad cusub hadda la keenay ma sugi karno yaa kuwa hadda jooga ku sii dirinaa bay leeyihiin waa fikrada dadka qaar ay aaminsan yihiin laakiin wax sababta barnaamijka aan u sameyno ayaa waxayba ahaydba inaan ogaano sida ay dadka soomaaliyeed labadan mas-uul ugu kala codeyn lahaayeen haddii la dhihi lahaa doorasho nin iyo codkiisa ayaa soomaaliya ka dhacaysa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaarnay gordon waa soo gabagabeynaynaa bal idinku marka codadka ama khayre amaamadu ku tuura oo dhaha war ninka niyo ma rabno in laga badiyo oo sumid baa ka dhigaynaa ama farmaajo uu shubo codadko barnaamijka soo gabagabeeye wasa garnaa maleynaya waxaan soo gabagabeynaa barnaamijka 10 daqiiqo ugu dambeysa ayaan fursad siinaynaa labada dhinacba si ay uga faa'iidaystaan qaybtan ugu dambeysa sii shargareeya 10 daqiiqo kadib barnaamijka soo gabagabeyn doonaa insha allah haddii barnaamijku noqdo 10 daqiiqo xitaa ma 7 daqiiqo kadib baa soo gabagabeynaynaa waa barnaamijku inuu 1 saac ka badan socdo ma rabno marka 6 daqiiqo ayaa dhamman 6 daqiiqo bal idinku kala saara labadan mas-uul ugu dambe marka 6 minute baa hartay 6 minute idinkaa go-aanka iska leh ama khayr kor u soo qaada oo farmaajo ka daba keena ama dhaha khayr rooniyoho waa inuu next time maanta kugu dhacdee next time markaad la tartamayso mas-uuliyiin kale baa caawada kugu tuulina laakiin caawa mas-uul kale oo kaa culus baa jooga asagaa codka siinaynaa iyaduna waa gooni soomaa marka dad badan ba waxay iga codsaday inaan soo saaro xasan cali qeyre iyo farmaajo caawa waa kan waa idin keenay dad badan ba waxay iga codsaday inaan keeno sheekh shariif iyo farmaajo dad badan waxay leeyihiin okay sheekh shariif iyo waxaa keenta xasan sheekh maxamed qaar waxay leeyihiin waxaa keenta yacni qof kasta fikirkiisu ka hadlaya moogta inta badan marka ku hor waa sameynay markii laga reebo labadan mas-uul oo ka wada tirsan nabad iyo nolol bal sida xaalkoodu noqon lahaa haddii dadka la hor keeni lahaa dhanka komitiyada ayaan ku noqonay cabdinaasir shariif wuxuu yiri farmaajo iyo khayre ma kala dhacaan runtii laakiin haddii ay dhacdo in la kala reebo farmaajo ayaan cod ka siin lahaa
waa qaar ka mid ah dadka sida ay markaa commentyada usoo qoreen. Waxaan runta u mahad celinayaa dadka sida sharafta leh xushmadda ku jirta codadka u dhiibanaya iyagoo aan cidna aflagaadeen. Walaal wax sharaf wey, walaal dadka caytamay ma fiicna, ceeb wey, ceeb wey, waa reeban tahay keliya codkiina ku kala saara. Intaasaa muhiima. Marka haddeer 5 daqiiqo ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Yaa 5 daqiiqo ama khayr rafkac maxamada bahash oo ka daba keena farmaajo, ama waxaa tiraahdaa nin khayrow maanta farmaaja ku haystee, mar kale codka ku siinaynaa dhaha idinku marka kala saara. 5 minit kadib barnaamijka soo dhammaanaya insha allah. Waxaad kala socotaan beejka qarandoon. Saaxiibada sii shargareysa aad baa u mahadsantihiin runtii. 5 daqiiqo ugu dambeysa iyo waxaan ka sugnaa waxa weeye saaxiibo cusub oo sii shargareya si dad cusub intay u yimaadaan codadku ay isu beddelaan. Haddeer codadku ugu dambeeyey farmaajo waxaa haysta 401 cod, 222 codna waxaa haysta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Barnaamijku waa tibinta tooska ah. Masiineer kadib barnaamijku soo gabagabayn doonaa. 4 minit ayaa ka harsa, waa qayb daqiiqadii ugu dambeeyey weeye. Haddeer markaan yaa waxba extra laguma darayaa, waa daqiiqadii ugu dambeeyey. Dadkana waxaan dareemaa inay aad u sii shargareynayaan xilligan. War mar lagu kala baxaa ka shargareynaysiin? Barnaamijka markuu aa shargareyn lahaadeen saaxiibyaal, hadda ma ah, laakiin hadda xitaa waxa weeye waa fiican tihiin. Kuwa caytamaya baa ka fiican tihiin. Yaa meelaad soo istaagaan caytamaya, saanwo cayd bal sawir meel saaran, maxaa caydiisu kusoo kordhinaysaa? Walaal Soomaalida qaarkood mama xishoodan baa isleeda. Yaa xishood dan ma laha baa isleeda. Laakiin kuwa caytamaya kuwa aan caytamayna ka badan, soo ma? Mar walba nakan laga eegaa fiican cayd xitaa. Marka codadku ugu dambeysay tirada dadka codeeyey waxay gaarayaan guud ahaan 652 cod. Laakiin mar walba isbedeli kartaa codadkan, ma aha wax meesha taagnaanaya. Oo waayo mar walba qof cusbaa soo gelaya, cod buu bixinayaa, qof kalaa baxaya.